الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ولا لها شرفت لك سوق بقلي مؤتمر كإسلامي يا تمناد يا الرد إسلامي يا إسكندنافيانكا وحا مركل أنو سجون نمت kulankii ugu dambeeyay ee mu'tamarkan 4 maalmood soo socday anagoo qaadan doona muhaadaradii 14aad ee ka baxday mu'tamarka iyadoo aynu wada dhageysanay hore 13 muhaadaro iyo hal nadwa ah muhaadarada aan maanta wada qaadan doono waxa ay ku saabsan tahay mowduuc ay dadku sanado badan raadinayaan khaasatan dumarka waa mowduuc la xiriira quruxda oo dad badani ay aad u raadiyaan ama ay raahdeen dadko dhami uu raadiyo laakiinse uu nimbasi u doono quruxdana uu nimbasi u yaqaano ilaahay subxaanahu wa ta'aal sibuu bani aadamka u qurxiyay bani aadamkuna qaab kale oo ay u raadiyaan ayaa jira haddaba hore ayaan u soo sheegnay muutamarka waxaynu isugu nimid inaannu nahay dad islaam oo muslimiin ah waxa ay diintu ka qabto quruxdaasi la raadinayo waxa ay tahay waxaan la isku qurxinayaa ma bannaan yihiin ma bannaana yaana waxba hadalka u sii daadegin muxaadaradaasi quruxda haweeneyda muslimadda ah iyo aragtida islaamka ama haddii lasoo gaabiyo afcarbeedka jamaalulmar'ah waxaan u dayn doonaa hadduu aba idmo sheekh maxamed rashaad fal yatafadal mashkuuran alxamdu lilah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wabacd dhammaan ragga iyo dumarka walaalaha muslimeedka muslimiinta meesha isugu yimid assalaamu calaykum waraxmat ullah salaanta ka dambow islaamka mawduucan la yidhaahdo quruxda iyo gabadha muslimadda waa mawduuc runtii la xiriira waxyaalaha ay keenayso nolosha ay keenayso la xiriira weyn dabeecada qofka bani aadamka ay keenayso marka gabadha waxaa dabeecadeeda ah sideedaba qofka dumarka ah dabeecadeeda waxaa ka mid a inay jeceshahay quruxda inay isquruxda inay jeceshahay ama muslimad ha ahaato ama muslimad bayay noqonin bal ma aha dabcigeeda keliyahee matluubu ku yahay ama waa shay laga rabo oo iyada laga rabo sharcan inay isquruxda laga rabo weeyaan yani gabadha qofka dumarka ahi inay isqurxido waa shay sharciga islaamku ka dalbaayo waay maaha iyada dabeecadeeda keliya inay sidaa keenayso laakiin waa shay sharciga islaamka oo ka dalbaya weeye nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii laga soo wariyey markuu haweeneyda saalixada uu ka hadlayey in nadara ilayha saradhu wa in amarahaa ataacathu hadduu amrana way ateecdaa hadduu fiiriyana way farax gelisaa marka shaygaas yacani ay ku farax gelinaysa waxaa ka mid a jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo siday u muuqato haddii aanay haweenku aynan qurxoonayn oo aanay ragga soo jiidanaynin nin kastaaba wuu nici lahaa xaaskiisa wuu nici lahaa laakiin waxaa loo baahan yahay inay yeelato xad ayaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay gabadha iyadoo la rabo inay isqurxido yaani nabiga markii uu ka hadlayey walowla alxindatu samraa maa samaynaad cadaariikum buu yidhi walowla aldahabu alaxmaru maa xalat bawaadiikum haddii dahabka cas lala yahay may macaanaadeen buu yidhi baadiyihiinnu ma macaanaadeen haddayna xindadu jiri lahayn ama qamadidu jiri lahaynna maay buurteen buu yidhi gabdhihiinna bikaarada ahi ma cayileen oo kor uma soo baxeen markiiba laakiin waxyaalaha u baahan quruxda iyaday matluubto sharcan ay tahay mid la doonayo waxaa u baahan in laga digo gabadha muslimadda inay noqoto aan uga digaya inay addoon u noqoto iska raacda
يهودا يا مخططات كذا إني النقطة قريها قروح ده إيه ووين أدون كلوجي هاي وها ملكية يهودا أيجا أي كسب كدك تي أرباح ذا ووين أما ربي حبضنا أيجا كسو جلا وهاي كسم يا رنتي إنكم أما دقاله آد يا آد خيال وعقل وأنو هليل كرينو آدو فربدن أي كسميان نمك جريها قروح دله بيوت الأزياء اللي يراهدو أما جريها قروح ده هي شركات ككل لقد يدا أيدا وحي كسميان وحن دقالة كلا تلقى سمينين أي كسميان دقالة مال كان على كسمي كرين كسميان سيد رونتا عقل سليم كان أنا حتى هليلي كرين مركة قاركود مركي لوشيغو يرهدو سورة قلمة تيار انتاسو انتاسو اللعاق إن لغا سمايو سيدو محمد قطب أو كتاب كيسا مذاهب فكرية أو كو سوشيغي أما أو كو قري مبالغة دا أما كو حد قدب كهدب قروح دا حقي دا إيا إن لا استعمالو شي كستا أو حلال أما حاران أه وشي قفك بني آدم كار ديباي أو ما أنت ماركيسة أما أو استعماله شيء واحد نبي شيء واحد أنفعه أو استعماله أو يري هذا وح والبقروح ذي إذا أيام كوب حنا يا إنه يري هذا قفكو عقلك سليم كأي ديري قفك بني آدم كاهي يا دمر كاهي إن يترى هذا وح الله وحن كركره حلال يا حرام با وحن أودي وحن أودين با إذا قرحنت إذا كوب حنا يا عقلك بني آدم كأي سليم كأي ديري وحين كسو هرجيدا دينت الاسلام اعتدالك اي فرتي اما دحدحاتك اي فرتي اي كسو هرجيدا قضيدا ايضا معناها وحا ويان انو قفكه وخي سو غلب او يرهدو مانتا بشان موده سوتا واينن وخي اها كسو غتو واينن حقيقيو درك مانتا سودا بشان واينن سو غتا درع مانتا سودا واينن سو غتا كبت مانتا سوتا واينن سو غتا حبتك بهل كل واحد وين صوقتها دكتة واحد اللي صرته وين مايا تا واحد كده جاي سقف كينو أضون النقطة أسوقون سكور قبينين أضون إنه النقطة ده كبدع عذا وتينو أضون النقطة أي كين يسرنتي مركب ويا عين تاي تاسي قروح ده النوع عاسو كليتا قف كي دقاليه سي حيا يبين يسوق هذا نيسا ويا عين تاي قروح أمانا ما هرنتي محايا لي واحد قذب كب حسن ويان حد كيلا ربي يعني ميالهو أنك نغا سوغل وحا كميدا قريقا إينا ويراهدو وقبادي آي تراهدو وإينا داهية فربادان كب بحيو وإينا كراس فربادان كردقو وإينا أرماتوين بلاي صوردقو وإينا سريران نوعاسا صوردقو وإينا كلب بدلو وحقي حقا كدعو كرين والبو أو ميشان كسوارك وإينا كحيرو ما يلا ما أقول أرنتا محايا لقف كدق أحبو ممردق ماين مركز هاس ليراه محايا لي موضة صعوتة وهي ما له البهدي إن ده ملك الله كيانة إيو كرسي ملك الله جسوس مي كريه تدو عدي أن مرينا يو نكد نجا إيو وحبا أم ملك أمدك ميان وهذا ركيسها كليتو رنتي أوادون كد نجا إني قبله أروس كي أوقاتان در عصب هذا أوقاتان مانتا سد عصب إنا حرتو مانتا مركيسة أروس كي أن لا تجاو كي أروس كهر أن لا تجي كوكلا لما تجي كريه أن راديو ما هو تكلف ويتاسو كليتو دبعن أروسكو دباتدا أو كاني إيو هبرا عايقا أو كاني إيو قفكي قروح ديسي إن لا تلماما إيو دباتوين كأولي يهي واميدا دو دا قرن إيسان دهب كي سيدا سو كاليتو دهب كي آن وتوحوها سيديا دي طبن بوها تضبيه طبن بوها أدا وحان دوني يلا باتن يكو أدا وحان دوني سيديا دي يعني مالين با عيار عصب إن للراديو اللي يرهدو إن تاسو دهب آن قضو أو دكي دين أي كوغلان وقويس كي دين أو كوچرو مشاكل أو كوچرو ما يلا ما أقل رنتي مركة دركي يدروع دي يدهب كي يو سريره قريقي لديقي إني عدي دماغ الله جيان قبر دي مسلمة دي قروح دي دي ويكو حد قد بيسارنتي أرنتا أيضاهي حايا القروح ومدو إلهي قفك السيد سبحانه وتعالى ودين تويان ما أهارنتي منظر كي يدلالك كرية ماه إن لقدتك أمرك قروح دون هدان سدا إري وحلقيا با إني أقاتان قبرها أي رهدان ووذاتك قروح دي دن دتك واكيري قبره واسده ما يسدا ماها إني قروح دوردن كتغان لما أقول أيضا نفتقاد محايا لي هذه قروح دوردن أي قبله كتغان رجي دومر بهذه كتغان اسقرحنتا وي رجي إني قبلها اسقرحيان وي واجب كودو وي أيقنا
gabdhuhuna inay isu qurxiyaan waa waajibkooda weeye, gabadhu ninkeeda inay isu qurxida waajib weeye, ninku inuu xaaskiisa isu qurxiyo waajib weeye, waa shay wanaagsan weeye. Marka in quruxda laga tago waa cay weeye iyada naftigeeda, maxaa yeelay ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qul man xarama ziinata allaahi alatii akhraja licibaadihi waalطayibaati min alrizq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati اdunya khaalisatan yowma alqiyaama. إلهي سداس القرآن كيس كله في سورة الأعراف قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده كما حرمي قروح ذا يزين ذا أو إلهي أدومه سأسوا بحي مركا ما حرمي كرو كبدا الذهب كما حرمي كرو إله أو أغلاضي سبحانه وتعالى كبت كما حرمي كرو إله أو أغلاضي سبحانه وتعالى درك كما حرمي كرو إله أو أغلاضي سبحانه وتعالى مركا quruxdii ilaahay uu isagu khalqigiisa u soo bixiyey anigu kama xarimi karo, ilaahay baa u ogolaaday subxaana wa tacaala. Laakiin shay kasta wuxuu leeyahay xad macquula oo la aqbalo ayuu leeyahay. Marka daliilka sharciga ahi in la isqurxi karo gabadhuna isqurxi karto ninkana uu isqurxin karo qur'aanka, aayaddaas ayaa ugu horreysa qul man xarama ziinata allaahi alatii akhraja licibaadi. Haddaan aniga idhaha marka yay gabadhii dahab gadanin, gabadhii yay gadanin xariirtii dharkii ahaa, gabadhu yay saasaana loogu banneeyey dahabka loogu banneeyey qofka dumarta oo xariirta loogu banneeyey maa maxaa yeel dabicigeeda ilaahay baa yaqan subxaana wa tacaala. Waxay jeceshahay ilaahay baa yaqan subxaana wa tacaala. Waxay jeceshahay ilaahay waa u xalaaleeyey, waa dahabka inay qaatiy xariirta inay qaatiy kulli ilaahay waa u xalaaleeyey, inay isqurxida ilaahay waa u ogolaaday subxaana wa tacaala. Laakiin inay qolo kaleeto oon ilaahay ahayn addoon ugu noqoto ayuu ilaahay u diidan yahay subxaana wa tacaala. Bal markuu ilaahay leeyahay yani قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق عنتذن التيذة حلاشاه إلهي أحلالي سبحانه وتعالى مكدوا فارك وكحرمي خمرك وكحرمي وحل وحي كلا توب بلايك لا يكجر تورا الإسلام كوادي دي وحي أحلالي والطيبات من الرزق وحل وحي طريق حاران لغو كسب ذاهي طيبات معه هذه قاد لغو كسبيو هذه مخدرات لغو كسبيو هذه انترست لغو كسبديو haddii kaar lagu soo qaatiyo haddii balaayo wax alla wixii dariiq xalaala kasabkiisa aan ku soo gelin tayibaadka ka mid maah waxyaalaha tayibka ilaahay uu xalaaleeyey ka mid maah waxa ilaahay uu xalaaleeyey qur-aankiisa ku sheegay subxaana wa tacaala. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati اdunya quruxdaas waxaa iska leh ilaahay wuxuu u abuuray dadka mu'miniinta fi lxayaati اdunya gaaladana waa u abuuray saasaa ku jirta aayadda قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا والكافرين أيضا واصيدا سيكون جرت أيضا مرك قفك قالك يقفك مسلم كابا في الحياة الدنيا قروح ذا واللوب النئي قالك وحرقون قاشين ويحرقون مسلمات دي ويحرقون ننك مسلم كان وحرقون خالصة يوم القيامة ما لنت قيامة لكن وحي أخاص تهي تتك مؤمنين تا إيو خاص تهي قال حرقون ما تهي ما لنت قيامة maxaa jahannamaa taqaana asag jahannama meel lagu xarragooda maaha. Meesha lagu xarragoodaa waa jannada oo ilaahay sunduska uu dhigay oo xariirta uu dhigay istabraqa uu dhigay wuxulluu asaawirahum min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuuran. Meesha lagu xarragoodaa waa jannada wey. Marka haweenkii muslimaadka ahaa ee adduunyada ku xarragoo jiray maalinta qiyaamana ayagaa khaalis u tahay oo ilaahay jannada ku siiya subxaanahu wa tacaala. Yani waa ogtihin nimanka ahlu jannada maalinta jimcaad suuqay u soo baxaan dabayl baa ku soo dhacday aad u qurux badan oo wanaagsan. Markaasay jamaal iyo quruxay ka soo helaan markay u noqdaan xaasaskoodii bay yidhaahdeen quruxdiinnu qurux ka badan baad siyaasateen maanta la timaadeen, adinkana quruxdiinnu qurux ka badan baa ilaahay idinku sii kordhiyay intaan maqnayn bay yidhaahdeen. Maalin walba iyo saacad walba waa isu ilaahay baa soo qurxiya wuxuu meeshu ka keenay ilaahay baa yaqaana jalla jalaalu. Waxa weeyaan marka khaalisatan yowma alqiyaama sidaasuu ilaahay uga dhigay tii khaalis u ah oo saafi u ah ragga iyo dumarka maalinta qiyaame ilaahay baa uga dhigay subxaana wa tacaala. Khaasatan haweenkii xarragaday ku xarragoonayeen dahabkii iyo sindiyadii iyo fidadii iyo xariirtii iyo sabriqii ay haysteen ilaahayna aakhara waa ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Xadiidkaasoo imaam muslim iyo axmed ay isla wariyey ibnu maaja nabigu wuxuu yidhi ilaahay waa kii maanta markaysaa qurxan إن الله جميل إلهي وكي قرح سبحانه وتعالى يحب الجمال قرح ذنا إلهي وجعليه بالذات كبر دينيس قرح دؤو ما أنت ننكي دي سو قرح دؤو
maanta ay soo jiidato waa shay ilaahay uu u ogolaaday subxaanahu wa tacaala wasaa'ilkaasoo dhanna ilaahay uu u ogol yahay jalla jalaaluhu hadday dahab iskugu qurxinayso waa qalad gabadhii dahab inay cunto allo ninkiina ay la joogto guriga dahabkiina khaanada ku jira qalad wey soo sax ma gabadhii inay dahab haysato iyo sindiye inay haysato dahab ah laakiin ninkii ay la joogto gurigii khaanada ay ku jirto maalintay meel kale aadaysana ay qaadato qalad wey taas waxay dahabka inay soo qaadato oo ninkeeda iskugu qurxido oo dharkeeda soo qaadato oo ninkeeda iskugu qurxido oo ninkaanba ay khalkhal ku riddo intay guriga joogto saasaa loogu talagalay isagana ma inay khalkhal ku riddaa loogu talagalay hadhow gabdho waxay ku leeyihiin haweeneeda ninku muxuu naa kale u raadsaday dayib haddaa dahabka ugu xaragoonin oo u qaadanin maanta baraafoonkii guriga aadan ugu marsanin oo gurigoo dhanba aadan khalkhal ku ridin isagoo dhan soo mid kale raadin maayo waa raadinaya marka waa loogu talagalay waxay gabadhu dahab haysato dhan iyo qurux inay ninkan ugu labaysataa loogu talagalay inay qolo kale u qaadato looguma talagelin laakiin ninkan in isugu qurxidaa loogu talagalay waanu imaan doonaa waxaasoo idil taas marka waxa weeyaan inay quruxdu diinta islaamka boos ku leedahay hadday dumarkii yihiinna ay kaalin wacan ku sii leeyihiin ayay taasi caddaynaysaa laakiin dharka la xiranayo dhar maadiya keliya maaha dharka quruxda ahay ugu horeeya waxa weeye dharka alla kacabsiga weeye sidii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam tunkaxi lmar'atu liarbacin haweenay kasta uun la guursanayo afar arrimood midkoodun baa loo guursadaa inay wada kulansato iyo inay qaarkeed haysataba tunkaxu lmar'a liarbacin lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam kollayba gabar kastoo la guursado afartaa midkoodun baa loo guursadaa buu nabigu in loo guursado dadkeeda in loo guursado la yidhaah ninkii hebelayaha dhalay in la yidhaahdo waa xasabkeedii weeye iyo nasabkeedii inuu ninka u guursanaya uu guursado uu yidhaahdo way quruxsan tahoo indhaha unbay u qurux badan tahaba waa falaawar weeye marka waan jecelahay say u qurux badan tahay caruur qurux badan inay dhasho waan jecelahay quruxuu u guursaday wax kale uma guursanin mid baa u guursanaya maalay haysata xoogaa lacagay haysata allayle ku agdhowow qaar baa u guursada rag nin baa u guursanaya diin bay leedahay marka diintaasi maanta maarkaysaa adigana waxbaa kaasoo gaarayo khayr baad ka helaysaa oo cifadeedii iyo wanaaggeedii dhowrsanaanteedii bay ka kaalmaynaysaa nin kale gurigaagii soo geli maayo nasligaagii ubadkaagii cid kale wax ku dari mayso nin baa u guursadoo diintaa ugu guursada nabigu marka wuxuu yidhi fadfar bidaati diini taribad yadaak midda diinta le diinta ku qaado waayo dharkaas diinta ayaa ugu khayr badan marka aad liibaantidee dharka diinta ku guursa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waa inay ogaataa gabadha muslimadda ahee diinta le qofka qurux badan oo dumara inayna jirin waa inay ogaata wey marka quruxda ugu horeyda ee qofka muslimka ay leedahay dumarka ahi waa diinteeda weeyaan saasuu ilaahay qur-aankiisu ku yidhi wallibaasu ataqwaa khayr yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha walibaasu ataqwaa dalika khayr walibaasu ataqwaa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun ibnu kathiir oo fasiraya wuxuu yidhi dharku laba u qaybsamaa buu yidhi libaas sida ilaahay qur-aankiisa ku sheegay libaasan yuwaarii sawaatikum wa riishan marka riish oo qur-aanka soo arooray iyo libaas oo qur-aanka soo arooray ayuu maxamed ibnu kathiir markaa maxamed ibnu ismaaciil baan dhehelaa ibnu kathiir ayuu soo arooriyey wuxuu yidhi libaasku ilaahay baa xadidoo waa dharka asaasiga ah qofku aanu ka maarmi karin uu cawradiisa ku qariyo tooska lalibaasan yuwaarii sawaatikum buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wariishanna ilaahay waa idin abuuray qad anzalnaa ay khalaqnaa weeyaan waa khalqi bimacna alinzaalku waa khalqi weeyaan annagaa idin abuurnay buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii sawaatikum wariisha iyo dhar kaleeto oo ziyaada ahoo dheeraad ah oo laysku qurxiyo marka riishku waa dharka ziyaadada ahoo laysku qurxiyo weeye inuu qofkii sii qaato maanta maarkaysaa dhar kaleeto dharkaa ka sii sarreeya inuu sii qaato
waa rishkii weeyaan. Marka dharka rishka waa kamaaliyaadkii qofka bani aadamka ah ee u baahnaa, sidaa ayuu ku soo aruuriyey oo ku fasiray, wahuwa maa yutajammalu bihi daahiran, wixii qofku uu isku qurxiyo sida daahirka ayaa la yidhaahdaa rishka. Ilaahay wuxuu ku amanaystay buu yidhi addoomihiisa inuu u yeelay dhar iyo riish labadaas inuu u yeelay, yacni dharkii ay cawradooda ku qarinayeen iyo midkii isku qurxinayeen labadaba inuu u yeelay. Gabadhu waa ugu sii horaysaa oo maanta markaysaa darajad hore iyada iska leh. ilaahay marka muxuu yidhi aayaddii walibaasu taqwaa dalika khayr. Libaasu taqwaa culummada waxay ku fasireen wax badan, camalka saalixa way ku fasireen, iimaanka ilaahay la rumay way ku fasireen, ka baqitaanka ilaahay laga baqo way ku fasireen, camalka saalixa way ku fasireen, aamusnaanta aan qofku wax xil kale ka aamusan yahay way ku fasireen. Mufasiriinta kelimaad fara badan ayay ku fasireen runtii. Marka markaan anigu isu geegeeyo wuxuu noqonayaa ilaahay oo la rumeeyo, isaga oo laga baqo daahiran wa baatinan, camalka wanaagsan oo qofka uu samaynayo salaadii iyo soonkii iyo wixii la mid ahaa, iyo afkiisa edabta uu yeelayo iyo jirkiisa edabta uu yeelayo. Qofku quruxda inuu isku kallifo marka haweenka marka waxaa weeyaan quruxda way isku kallifaan, qaarkoodu aad iskugu kallifaan. Takallufkaas ama isku dhibiddaas, isku dhibidda quruxda uu qofku isku dhibo wax maanta markaysa uu aad iskugu murug iskugu keeno, kuma khaas ahan haweenka muslimaadka, kuma khaas ahan, jadiidna maaha runtii. Abi Saciidin Alkhudri xadiid uu nabiga ka warinaayo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, كانت امرأة من بني إسرائيل قصيرة تمشي بين امرأتين طويلتين. كبر باجرتيب وكلية رير بنو إسرائيل أو سعونيس قابا أو سعونيس قبل الله بقى قبل رضو دير دير دحل ذا سعونيس. مركا وحي عرقتي إن لبدا قبل رضو كلا كدير يهين أي عرقتي محاي سميسا مرك إلا وقفك مركا وحي كودع عمد دير أي كودع عيسا إشي سوما لبا قبل رضو دحس عطاكل كاه. marka waxay samaysatay buu yidhi fattakhadat rijlayni min khashabin, laba lugood oo waxay samaysatay dheedheer, waa kabaha qoobka dheer loo kaleeto, sidii nagaarafuushiyo kaleetay laba qoryo dheedheer ay kaba ka dhigatay si ay ula soo sinanto labada ka dhaadheer, sida kacbiga caaliga ah oo kaleeto. wa khaataman min dahabin ayay samaysatay, mughallafan bitiinin buu yidhi nabigu, yacni waxay samaysatay oo kaleeto khaatam dhahab ah oo maanta lagu dharoobay ama la geliyey dhoobo la mariyey ama mubatan laga dhigay. uma xashashathu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ka buuxisay xashathu miskan, miski bay ka buuxisay, wa huwa adyabu tiibi, yacni miski bay ku shubtay iyadoo wadata khaatamkeedii iyo wixeedii oo idil uu ka soo buuxisay. markaa famarad bayna almar'atayni ay cala annaas, markaasay soo martay haweenkii dadkii soo dhex martay si udugeedana loo uriyo maanta inay dheer tahay kaba wadatana loo arko dhawa, yacni muuqaasheeda ay u dhigtay uga dhigtay wax dadka soo jiita ay uga dhigto. falam yacrifuuha ilaa ul mid gaaban bay ahayd, marka waxay dheer samaysatay kaba dhaadheer bay samaysatay oo khashab ah, naag dheeray soo baxday, marka gabar dheeray soo baxday, waxay samaysatay markaa dahabay samaysatay ay dhoobo marisay dhexdana waxay ka buuxisay maanta markaysaa miski bay ka buuxisay udugiisi marka dadkii odhan uu madaxa ka marayo. markaasay meeshii soo martay waa dhawaaqayaan dahabkii, diibkiina waa laga urinayaa, ayadiina waa dheer tahay, marka waxay ku noqotay qof kale oo jadiid ahay ku noqotay, qof kale oo aan dadkiiba ahayn ayay ku noqotay, nagaar ful cusub ay ku noqotay. فقالت مركب بيدها هكذا ابو النبي، يعني تيا تقانين مي هي بيتري كعنت مركب يقول له سنه وحي يقول له ذهب كاني كذا واجده وين الذهب ولا تلقرته اي ما شرط. حديث كامام مسلم يا صحيح السوري روايه كلايتو او ان امام مسلم اسك سورين وحي لها فكانت اذا مرت بالمجلس حركته واذا بغاچيني سي مركب مجلس كسو مرته si ay riixdeeda maanta bannaanka ay u soo maridoo dadka udugeedii u uriyaanoo maanta markaysa indhaha looga daba taago ayay doonayay markaa.
كاسي وحديثه تكلفه أها أما إسكود دبيد لإسكود بقرعيه أي ترتنتوي إسجار سيد ماشي يترادو لجاتجي أديجي يعني لجاتجين أكلته إسلامك كم عم بارين لكن حدود يدوانو ما دونا إن دتك قاوريا وممنوع حديث سواروري لكن لما دهنن كبه دار قادة مثلا وكدم بي ننما دهوانو ما دونا كبه قاب كدار لهدو دم بهدي عليه عائشة رضي الله عنها حديث كي عروة ابن الزبير ويلكي هبريرته وهايت قالت وحيت كنا النساء بني إسرائيل يتخذن أرجلا من خشب هوانك هرب بنو إسرائيل وحيس ما يسجرين وكو هذا ما أنت أن دبص عنا دب أرديني وحيس ما يسجرين لغة أو خشب لجسمي جيد لجسمي خشب كوا جيد كويان حي البراهن إيو واحدة داره كالمجري وحيس ما يستين مركا قابب دا داره جيدة أي سما يستينه لغة صعود أو كلت وقف كي ماشي وتجنا ملك سر رئيس جيدة يتشرفنا للرجال رجع السجوم موتيان وكر السجوم قادان في المسجد فحرم الله عليهن إلهي مركو كحرمي المساجد وسلطت عليهن الحيضة مساجدي واللودي ذي مركا وعلى كحرم الرهبان إسرائيل هوين كودي حيد كين والغص اللذي سين مساجد أغص ودوانين حديث كعبد الرزاق يا وريي بإسناد صحيح كما قال الحافظ ابن حجر العسقلاني في كتابه فتح الباري قبل المسلمات داه مؤمنة داه ويتقان رنتي سيدي سقر حدو قرما يسقر حين يسا ويتقان يي سقر حين يسا ويقران لكن وإن أنا راعنن يهودي النصارى ذا لكن تا وإن أنا راعنن محايا لي أيق الدين أي كجوك سدان أما يسكو حديدان ملها سداسا قرسيدي حتى إن علاش بنيان أو دبدي بنيان أو بودد بنيان أو حبت كبنيان أو ناس كبنيان أو تنت بني واحد قرسي واحد ويه عقيدة كلو إليه المجرت يوح كلا إلى النيان مركب مد والبو حيل هذا بل إن لقو صوئي أقو أنت كلا نبني هذا إن شاء الله إن شاء الله بني ذي واحد إن شاء الله كري كافي ما بودد بني هذانا هذا بودد بني ذي بودد كافي ما بردد بني هذانا هذه علاش يا ابن إذا كافي ما حبت كي ناس كان ابن هذا وح الله على وح ما أنت أصوه رأي وعدو مدو مجلس وادرت يعني مركل حيسين أيو يعني الناسي يو عن رضي يقاون لبدي يا بنك الله صادقي أنت وح ويا أما عنتك وهل أما نمك يا كسو أجن أي كرادي لكن كبار المسلمات داهي عزك يا الدين تا يكون عزلا هذا هاي يشرف كأيده أيلا هذا هاي يو إلهي كحرنت كحرنت هاي أي ربط ما أنت الجنة ذا إن أنا كقذ النزينة ذا الجنة ذا أنا كقذ الدوني سو كم ضيع كرتو قاشس أن وحبر دورنا إنه واحدا بوقدم بيا أنا جرين كم ضيع كرتو أدوات كالزينة ذا حديث كأ أما عصر جاه ما أنت جوكته هي وسائل كلا سكوك رحيو وامد آت وفر بدن وي مركا إن شاء الله تعالى ونص وصعدا ماشي عن دوني أنت مقدمة كم بدنا وحكم ذا وحيالها لا سكوك رحيو وحكم ذا وحيالها لا تمه او كلا قديسن اما حموردها كلا قديسن الا تومو وامد كميده ويي بوشنت لعسايو اما لغديوديو وامد كميده ايدونا باشان يري اندها لوو دغسدي عدسات كا اهي ملون كا اندها لوو دغسدو اندي مدوباين مثلا بلوغ لو بدلي هدي قروح لوو رادينيو او كلا اما بنيغا لغا دغاي هدي لا دونو قفكدا وينو اسبدلو وامد صدخا تنتا وحا لمرينيو او ميدبكا وافر ويي ميدبكو دونا هلا هاده وحا كميدا بوحيالها تنتا نفتيودا قلاجيا ايا كميدا او ليرادو سشوار ايا ليرادا اف عربيغا اما انجليشكا سشوار بييرادان وحا كميدا عدياها وحا لمريو مناكيرتا ليرادو اما عدياها لغو دوشا لغا سارو وحا كميدا عديها نفته ذا صناعيغا هيلا سمايستو ايا كميدا عديها صناعيغا نفته ذا ايلا سمايستو عديها كاللغو دبنبو ايا كميدا لكن قف كانو قرن انو ذا اركي سيدو مخالب دا دار عديها دا دار اي وضا تهويني ذا ذا هاي تولو ولغود مالا چاري وحا كميدا ميدبيادا اندها لماريو يا غار كودا وحا كميدا لاشك اي مريان اندها بار كودا اي مريان يا حاجبين كأي مريان الصناعقة وحا كم إذا عند كوشة صناعقة أي كم إذا وحا كلو كم إذا وحيالها أن تنت اللقوفو فيو ودتكو أي رهدان كوفير كأي رهدان
waxaa ka mid ah tinta tinta lagu daba nabo ayaa ka mid ah ama wixii la mid ah baarukada la yiraahdo waxaa ka mid ah jirka qofku waxa uu iskaga sameeyo washmiga la yiraahdo oo istaatuuga qofku jirka uu iskaga sameeyo oo la mudmudayo oo kaleeto markaa kadibna midabka lagu cabbaynayo laga buuxinayo waxaa ka mid ah waxaa la yiraahdo washriga oo ay ka mid tahay ilkaha la qorayo naftigooda oo qofkii uu muujina ilkihii in la kala feerfeero oo la kala bixiyo waxaa ka mid a wasliga waxa la yidhaahdo ama xidhiidinta wax la xidhiirinayo dharka ciriiriga ahee laysku dhejiyo midka laysqaawinayo dharkii naftiisa layska dhigayo ama goonno bawdadii muuqato ama baridii muuqato la gashanayo iyo kabta dheer oo maanta maarkaysaa qofkii uu dhirir ka raadinayo inuu kor iskugu qaado waxaa ka mid a ismuujinta qofka uu ismuujiyo hadduu ama naas ay muujin karto qofkii dumar ahaa ama ay bawdo muujin karto ama calool muujin karta ismuujido iyo dharkoo dhanoo la iska qaado oo qayb ka mida maantiinta la joogo iyaga naftigeeda marka intaas midmid baan u gelayaa waxaan u sheegayaa intaa inaad ogaataan haddaanan ka wada hadlin inaan weli darsigii dhammaanin waxyaalaha budada ah ee la ysku qurxiyo iyo waxyaalahay ka kooban yihiin marka hore inaan ka hadlo may og tahay gabadha muslimadda ahi marka ugu horraysa maarkaadka ama maarkooyinka sharkaduhu ay soo saaraan ee waxyaalaha budooyinka laysku qurxiyo caalamiga in laga sanceeyo gabadha muslimaddaahi ma og tahay mase ma oga ilmaha la soo rido uurka laga soo rido in laga sameeyo waa su-aal wey yacani waxay ku jiraan hadda maantayto ama ayagoo cajiina waaye waa waxyaalahan laysmariyo boodarkaahee laysmariyo kareemka laysmariyo ee maanta gabdhaha ay ismarinayaan oo isku qurxinayaan badankooda in laga sameeyo ilmaha la soo rido uurka laga soo rido in laga sameeyo may ogyihiin maay oga runtii maxaa yeelay baraafuuna lagu daray markay dhiigna usoo uri maayaan hilibna usoo uri maayaan baraafuuna loogu daray iyo kareem kaleeto ay loogu daray laakiin asaga asaaskiisa waxa u saldhigaahi shirkaadka waaweyn u saldhigaahi waa kaa weeye su-aalaha imaanaysa haddaad tiraa sharikadaha sameeyen sharikaduhu intay ilma haystaan fara badanaa waa inaad ogaataa qadiyadda maanta socota ee adduunka aad ogtahino qarbiga ka socota iyo waddamada muslimiinta maanta lagu hirgelinayo laba arrimoodoo ishortaagan ayaa jirta waxa weeyaan laba society ayaa ishortaagan qolo waxaa la yidhaahdaa brolife ayaa la yidhaahdaa prolife waa qolada inay ilmuhu noolaadaan u doodda had iyo jeeraale qolana waxaa la yidhaahdaa prochoice baa la yidhaahdaa choice qofkan dumarkaahi in khiyaar loo siiyo ama xaq ay u yeelato inay ilmaha iska soo rido marka labada kambeynood u jeedaan iyo maanta mudaaharaadyada socdaahi saldhiggoodu waa kaa weeye qolada la yidhaha brochoice-ka waxaa fangareeya sharikadaha sameeya masaaxiiqda dadka sameeya lacagta inta badan ku bixiya dhakhaatiirtay la heshiis yihiin sharikadahaasi dadkan maanta markaysaa abortionka dadka sameeya waa dhakhaatiir wey ama private ha ku sameeyeen ama public ha ku sameeyeene ayagaa fangareeya tallaagadaha ay ilmaha la soo rido lagu aruuriyo hilibkooda lagu aruuriyana ayagaa u keena marka waa inaad ogaataan hal isbitaal keliya maaha hal waddanna maaha waddan kasta oo maanta jira ayaa lagu sameeyaa intaa waxaa ka badan waxyaalaha qolyaha ilmaha soo xada oo ama afrika ka soo xadaya ama meelaha kale ka soo xadaya ilmaha la xadaya badankooda oo maanta ilmahaaga aadan daqiiqad aadan meel uga tegi karinin waxaa keenaysa in laga sameeyo ilmaha yaryarka ah hilibkooda in laga sameeyo masaaxiiqda in laga sameeyo naftigooda oo la kala iibsaday ganacsi weyn ay aad ugu jirto had iyo jeeraale waxaa soo gala amriika sanawiyan amerika waxaa soo gala sanadkii la arko 4,000 oo ilmaha maanta maarkaysaa lasoo xada ayaa soo gala 4,000 oo ilmoodaa soo gala oo da'doodu ay 10 ka yar tahay waxaa loo adeegsadaa sharikaadka waaweyn ee maafiyada ayaa loo adeegsadaa maafiyadaasoo iyadu ku gaar ah ilmaha xaditaankooda maafiya kalea jirto wax kala xaddo oo dragiska ka shaqayda laakiin maafiyada ilmuhu waxay ka shaqeeyaan sharikadahaasi u adeegaan lacagtan ay ku adeegtaanna sharikadahaas ayay ka qaataan waxay kaleetoo dilaan ilmaha in la dilo
oo la soo laayo si ilmahaasi xibnahooda loo gato. Intaa keliya maahane dadka dhinta oo mawdkooda ku dhinto donationka organ donation lagu leeyahay, inta badan dadka laga gadaahay waa dadka sharkadahaas leh. Qofka xibnihiisa ma la iibin karaa oo ma ogosha in la siiyo donation loo bixiyo, haa hadduu qofku yidhaahdo sharkada kaas ayay ka iibsadaan inta badan. Mukawanaadka marka ay leeyihiin abxaadta xadiidka ama researchiga cusub wuxuu sheegayaa sharikaad fara badan oo masaaxiiqdaa sameeya ama waxyaalahaas bowdarkaas sameeya duwalka waddamada reer galbeedka iyo ameerika inay ka sameeyaan faa'iido aad iyo aad u xaddhaafa, inay ka sameeyaan ansijadaas ilmaha inay ka sameeyaan ama jirka ilmahaas inay lacag badan ka sameeyaan. Marka ay lacagta ka samaynayaana waxaa ka horeeya bowdarkaas in laga sameeyo. Marka bowdarku waa qaali weeye, wuxuu qaaliga u yahayna waa sababtaa darteeda jariimad kaleeto ama dhib kaleeto oy ku dhaqaaqaan ayaa jirta sharikaadkaasi. Waxaa ka soo qayb gala runtii dhowr geesood baa ka soo qayb gala marka lagu dhaqaaqayo qadiyadda ilmaha gadidooda iyo xaditaankooda iyo soo riditaankooda. Intaba maafiya qaybta iyaguna xibnaha ka tijaaraysta, beerka qofka lagala baxayo, wadnaha laga gadanayo, kelyaha la iibinayo, xibnihiisa kaloo la gadayo, maskaxda la iibinayo naftigeeda, waxaasoo idili kulligood waa tijaarada tijaaratu lacdaa baa la yidhaahdaa. Maafiyada qayb ka mida ayaa hadi jaraal ku jira binkiryaaska, lafaha naftigooda qofka laga qaadayo, dhiigga naftiisa qofka laga miirayo, maqaarka laga fiiqanayo mararka qaarkood. Waxaasoo idil waxay ku lug leeyihiin waxyaalaha la soo samaynayo sidii uu nin researcherihii dhakhtarihii uu caddeeyey arrinta iyadaa. Markii ay u khasiseen afraadooda qaar ka mid ah inay soo xadaan xibnahaas ama ilmaha inay soo xadaan markay u khasiseen, waxaa kaleeto ka qayb gala camaliyaddaas nimanka atibaa oo cusaaba ah ayaa ka qayb gala, ama gruub ayaa atibada ka mid ah dhakhaatiira ayaa ka qayb gala inay haweenka ilmaha ka soo ridaan. Yacni maalan kanada aad bay ugu badan yihiin, si aad ogsoontihiina qaar ah xataa la toogtay. Maanta waxay noqotay qadiyad laga sharciyeeyey oo maanta Morgan Toller nin la yidhaahdaa yahuudiyuhu oo ka shaqeeyey kanadoo dhan inuu ciyaado ka wada furo dhammaantood. Dabcan sharikadaha ka dambeeya ciyaado kasta waa loo samaynayaa mustashfa loo dhisaa haddii la rabo, oo la yidhaahdo abortionka ha lagu sameeyo la yidhaahdo. Dabcan sharikaadkaas ka dambeeya wuu u taagan yahay arrinta iyada. Maanta lobin bay u samaynayaan, legislation bay u sameyan, sharci bay u samaynayaan inuu ninkani sax yahay oo la taageero haweenay kasta ilmaha in laga soo ridi karo, xaqna ay u leedahay in ilmaha laga soo rido. Waa qadiya tijaariya salka ku hayda, laakiin miskiinta ilmaha laga soo ridaya ma oga. Iyada waxay ku egtahay mushkiladan iska tuura la leeyahay, that's it. Ilmaha iska soo rid keliya, that's it. Laakiin in ganacsi uu ka dambeeyo lama socoto miskiintan, lacagna laguma siinayo iyada. Walidaalika iyada marka laga soo ridaya ilmaha, lacag la'aana looga soo ridayaa sababtoo ah lacagtii qolo kala bixinaysa hadi jaraale. Taasi waa mid weeye. Ilmaha dhasha oo isbitaalada ku dhasha waa laga xadaa inta badan, haddaan qofkii ilaaha ilaashanaynin. Waxaa lagu ilaashadaa ilmaha la soo rido naftooda iyo kuwa la xada intaba, weelal gaara ayaa lagu diyaariyaa oo thalaagada gaara ayaa lagu diyaariyaa, iyadoo loo diyaarinayo qofkaasi in la gado oo sharikaadkii laga gado samaynayay saabuunta qaarkeed khaaska ah oo haweenka la yidhaaha isku qurxiya lijamaal albishra, yaani saabuunta qaar u wanaagsan inuu jirku qofku ku qubaysto markuu mariyo midabkiisa ama ku qubaysto midab kale ka soo saarayo ayaa laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa kareemyaalka maanta la isticmaalo oo jirka lagu qadaysiiya la yidhaahdo ayay ka sameeyaan. Waxaasoo idil sadhiga waxu waa ilmaha la soo rido iyo kuwa isbitaalada laga xado iyo kuwa kaleeto laga soo xado waddamada kale laga soo dhoofiyo. Inta badan saldhigga taas ayay u yihiin. Sharikaadku waa kala sarreeyaan, qaar muntija ah iyo qaar ayagu subcontracti haysta oo ayaga u sameeya ayay u qaybsan yihiin. Wuxuu diyaariyey nin la oran doktor ahaa oo la yidhaaha Vladimir, wuxuu ahaa sekreteerka caamka ah ee lajnada dawliga ah ama organizationka international lixmaayat atifl, in ilmaha la ilaaliyo oo xaqooda protection lagu sameeyo la ilaaliyo intaanay dhilanin ka hor. America markii la fiirsho filwalaayati almutaxida alamriikiya taqriir buu soo saaray ama riboorti buu soo saaray sirri ah runtii oo ku saabsan qadiyadda iyada. Waa ninkii loogu talagalay hay-adii caamka aheed ee loogu talagalay
in ilmaha la ilaaliyo intaanan dhalanin ka hor oo aan dhakhaatiirtu ku tasarufin. Marka waxaad arkaysaa haweenay uurlaa tegaysa, nin dhakhtar u tegaysa, ilmahaagu kaamil maaha, lagaa soo ridaa laley. Ilmuhu waa handicap wey, ha lagaa soo rido. Ilmaha caqligiisu ma buuxo, ilmaha hadhow dhibo kugu noqonaya, waa ku kadeedmaysa haddaa lagaa soo rido. Waxaasoo dhan wax allaala waxay u hayaan oo kaleeta ma jirto. In ilmaha la soo rido sharikaadka ay kaibiyaan lacag ay ka sameeyaan ayay u sameeyeen inta badan. Waan aragnay kanadaan ku aragnay haweenay la yidhi ama faamili la yidhi ilmihiinu waa handicap, si saxana ku dhalan maayaan, ee lagaa soo rido. Ha yeelin baan ku eriyay ka fogow, way ka tagtoo dhakhtarkii dibi uguma ay noqonin. Ilmo caadiya oo nadiifa ayaa u dhashay oon waxba qabanin. Marka u dhashay kadib ay u tagay, waxaa la dhakhtar waa adigu nagu yidhi sidaase, ilmihiina waa kuwaan. Markaasuu yidhi idinkama rumayna inay ilmihii yihiin, maxaa yeelay ma ogola inuu admit gareeyo inuu qalad uu sameeyey oo yidhi ilmahani kaamil maaha, riboorka uu qoray inuu ka noqdo ma doonay. Bal haddaba fiiri arrinta iyada, maaha arrin soomaalida aad ay ugu sallidan yihiin iminka weeye, ay ku yidhaahdaan daa'iman ilmahani maanta waa handicap, ilmahani kaamil maaha, ilmahan waxbaa sikaa, ha la soo rido, inay yidhaahdaan daa'iman ay ku sallidan yihiin 24 saac. Bal waxay sameeyeen organizations gabdhaha yaryar oo teenagerka markay ilmo qaadaan ama muslim ay yihiin, waxay leeyihiin ciddiinnu ma ogola ilmaha lagaa soo rido, haddaan kaa soo ridaynaa soo bax. Intaas ilmaha ku dhasha illegitimateka iyo dadka abortionka lagu sameynaya iyagaa ka gurta suuqa, inta badan iyagaa ka soo rida ilmahaasoo dhan kulligood. Marka waxaa loo adeegsadaa mawaaddaas ama kareemkaas la ysku qurxiyo iyo maanta saabuunta jirka lagu quudiyo ayay ka sameeyaan inta badan. Wuxuu caddeeyey marka ninkaa dhakhtarka ahaa ee la oran jiray Vladimir, la oran jiray inuu u bedelmay insaankii, inuu u bedelmay waxshi, inuu u bedelmay insaan waxshiya, inay insaankii u bedelmeen, oo asagoo dilaya naftiisii, naftiisii u dilaya, asagoo u dilaya yaani muraad kaleeto oo tijaara asagoo u dilaya. Yaani ninkaa fiiri hadalka uu leeyahay, insaankii wuxuu soo baxay bani aadamku, maanta uu yidhi wuxuu soo baxay dugaag buu yidhi, asagoo naftiisii dilaya, asagoo u dilaya dan kaleeto oo tijaariya inuu lacag ka sameeyo darteed asagoo u dilayo ilmihii inuu laynayo ayuu soo baxay buu kuleeyahay, iyo xeelado iyagu ay doonayaan. waxaa bilaabatay malaamix ama phenomena ama arrin tusinaysa qadiyadaasi inay soo muuqatay bannaanka soo baxday. Awsaata ama waxaa la yidhaahdo medical society, yacni dhakhaatiirta dhexdooda ayuu ka bilowday argumenti aad u fara badan. Goormuu bilowday? 80-yadii buu bilowday arrintaas iyada, inuu ka shifmo. Nin dhakhtaraa wuxuu leeyahay waxaan daawannay isbitaal aan marka shaqayn jiray anigu, waxaan daawannay buu yidhi filim ayaana loo keenay. Filimkaasi wuxuu ahaa, magaciisa waxaa la oran jiray Asayxatu Saamita, qayladii aamusnayd. Filimkan magaciisa la oran jiray qayladii aamusnayd. Marka filimkaas waxaa loo soo bandhigayay oo sinimaaiga ahaa sanadkii 1985 weeye, markaas aan isbitaal ka shaqaynayay runtii Riyaad. Wuxuu ka bilowday firdigu, filimku wuxuu soo bandhigay ilma ayaani nadiif ah oo aan waxba qabin oo saliim ah oo uurka hooyadood ku jira ayuu soo bandhigay. Wuxuu kaleeto lagu sallida markaasi ashicada ama waxaa la yidhaahdo ashicata farqi sawtiya ama waxaa la yidhahda infraredka ayaa lagu salliday. Ilmihii ayaa la doonayaa isagoo uurka hooyada ku jira in la dilo, uurka hooyada isagoo ku jira ayaa la doonaya in la dilo oo lagu sallido laserka, lagu sallido ashicada, lagu sallido. Welina ma u dhalanin ilmihii. Waxay markaa ku dhammaatay qadiyadaasi in ximin ximin loo kala gooyo ilmaha isagoo uurka weli ku jira, hooyadii dhashay ilmaha haysatana aanay ka warqabin waxa la dilayay inay ilmaheedii yahay. Madaxii baa marka horeta laga fasliyey jasadka intiisii kale, surkaa laga gooyey, asaga oo ku dhex dabaalanaya, filimku sida uu tusinayo, asagoo ku dhex dabaalanaya biyihii loogu talagalay ilmaha inay ku noolaadaan oo riximka ku jira, isagoo ku dhex dabaalanaya oo hadba dhinac uga cararaya laserka lagu sallidayo ama ashicada lagu sallidayo, infraredka lagu sallidayo, isagoo hadba dhinac uga cararaya ilmuhu oo biyahan ku dhex dabaalanaya ku jira riximka ku jira ee ilmuhu ay ku nool yihiin, nafaqadoodu ay tahay, ayuu filimku soo bandhigaya oo bannaanka soo dhigaya.
عصرك حديثك قد يدس أيضا أما آلذا اللقصة مايو إجهادك أما دعس كينت اللقصة مايو وحالي يري هذا جيلوتين أما جيلوتين متك تري هديد به وحي سماينة سامركة مركو هرات وقبانة سائلمها وحي كو سماينة سججبين قود أي كو سماينة تهشم بدان بكو سماينة فيلم كو وحو كالتو عديني رنتي إنو الطفل قاد جنين كاما إلمها جنين كاهم ولد لنن إنو أبن بحي أما أو قرط لقالي دب يحانون فربدان انت اللي دين كور إنو أبن بحي أو تسين يا فيلم كهات بدين عبو عرية ولا قد بقين يا دين عبو عرية ولا قد بقين يا دين عبو عرية سيدي راه يرو اللي أريانا يا أوكالة أيو هات بدين عبو عرية إلا أي كدام ما تمركي دنباتو إلا سوري دو عانو قاس مركي اللي دي كدام بو تصرفاتك طفلك او رحمك دحديسا وحو عدينا يي انو ادي اد حنون كاسي او ادبي او هبا دينا او عرري آلدس ايضا سيدا ايو زيادي قلبي جيسا قراء عديسو انتي زيادي يعني قلبي جيسا عانو قمركي او آلد اللقو ركباي قفكو مركو عبسادة قلبي جيسا اد بو قراء مركا قلبي جيسا قراء عيسيا وحو قارد دقيقة دي لببقل انو قراء لببقل انو قراء ايو قاري عانو جي قلبي جيسي دقيقة دي كليتا عمرك جنين كاسي وحو تسينا يمركي فيلم كالفيريو انو جري لبيو طبان اسبوع انو جري عانو قاس لبيو طبان ويك انو جري اما تضبات انو جري ايو تسينا يرونتي صحيفة دي او جوغسلافيا ايه لورن جري باترودي لورن جري ايا وحي قرتي المها او جنينكا بشري جاهي حي جاهي ان لو استعماله حمنه او شركوده او ادل تجاره عالميه ان لو استعماله يا ان لغا دياريو ارنت ايدا جريده داسا قرتي يوغوسلافيا اي لهدهي باترودي لورنجري ايا وحي قرتي ان لغا سميه مستحضراتك اما وحيالها هوانكو اسكو قرخيان ee masaxiqda ama kareemka la ismariyo oo haweenku isku tajmiiliyaan isku qurxiyaan in laga sameeyo ilmaha majalada kaleeto ee Saudi ka soo baxdo iqra la oran jiray waxay qortay ay soo saartay dabiib Britaani ah oo akhsiya nin dhaqtar oo Britaani ah oo asagu consultant oo khaas ku ahaa asagu ka shaqeynayay isbitaalka haweenka cuduradooda iyo dhalmada caruurta ka shaqeynayay wuxuu cadeeyay in la gado ilmaha dhiciska ku dhasha iyo ilmaha dhashay la xado in laga iibiyo shirkad kiimaawi ah oo khaas ku ah inay ayadu sameeydo saabuunta la isku qurxiyo iyo kareemka haweenku ismariyaan ayuu qireen kaas Hind shirkad sameyn jirtay waxyaalaha haweenku isku qurxiyaan ayaa waxay weeydeen markii dambeeyto waxay sameen jirtay runtii kareemka haweenku isku qurxiyaan wajiga iyo ay marsadaan marka maadooyinkii ay ku yaraaday berigi dambe kulkaasay waxay soo qabteen barambara badan ay soo aruriyeen barambaradii shiideen kareemkii ku dhex dareen suuqa laga gaday markaas haweenki waxay ka qaadeen xasaasiye wajiga ayaa bararay markaa haweenki arintii la baaray way qirteen inay ku dareen marka barambara inay ku dareen qaar badan oo marka kamida haweenku waxyaalaha ismarinayaan oo kareemka ah lacag badan si looga sameeyo side effect-ka ay leedahay waxa weeyaan inay ku kicido xasaasiyad fara badan inay ku kiciso haragga qofka dumarka dhib bay u geysanaysa waxay u geysanaysa inay side effect ku reebto oo sensitivity ama xasaasiya ama hindisiya fara badan inay ku keento is xugid fara badan inay ku keento mararka qaarkood maxaa yeelay mawaad fara badan oo iminka aan ka hadli doono ayaa ku jirto oo lagu daraa had iyo jeeraale marka shirkadaas waxay qirtay markii dambeeto in ay ka sameeyso barambaradaas inay ka sameysay wax badan oo kamida ayada intaajkeedii marka kadib ayaa laga qaaday oo laga saxbiyay suuqa markii shirkadii ay itiraafatay ama ay qirtay inay wax badan ka sameysay waxyaalahan haweenku ismariyaan ee quruxda ah waxay ziyadinaysaa marka ismariyaan khaasatan gabdhaha aan weli guursanin hadday ismariyaan xabad badan bay ku soo kicinayaan ama tint finka la yiraahdo finka ayay ku badinayaan jirkooda ay ka soo saarayaan in badan
kareemyada qaarkood oo ay dadku marsadaan waxa ay keenaysaa waxyaalo fara badan oo gaarsiin kara iltihaabaad inay isxogaan oo haweenku jirki iska xogaan ay yidhaahdaan kulayl badan ayaan jirka ka dareemaynaa. Waxay keenayaan waxyaalahan jirka lagu qadaysiiyo oo kareemka ahu in ay keento dawra damawiyada ay gasho ama dhiigga ay gasho oo bahashaas sensitivitygeeda ama isxoggaasi inuu dhiigga u gudbo oo markaasi uu ku keeno mararka qaarkood long term ka bacdi inuu ku keeno kansar ayaa dhici karta. Arrintaa waxaa sheegay gabar dhakhtarad ah oo masriyad ah oo la yidhaahdo Wafaa Ramadaan oo iyadu ahayd qismiga amraadsha jildiga jaamacad Tanta iyadu ka ahayd madax ka ahayd ayaa waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay saxiix oo iyada ay ku samaysay baxthigaas reportigaasna iyada soo saartay oo aan ka soo xigtay anigu. Waxay samaynayaan masaaxiixda markuu finku ka soo baxo finkii ma yaraanayo waxyaalahan laysmariyey finkii uu sii cayilinayo sii weynaynaya hadda jeeraaleh marka waa mushkilad uu ku sii kordhinayo oo isagu ku keenayay. Waxay caddaysay gabadha dhakhtaradda ahi ku isticmaalka lagu isticmaalo waxyaalaha jirka lagu qurxiyo si badan haddii loo isticmaalo inuu dhibaato badan u soo jiidayo marka waxay tiri haddii aan haweenku joojinaynin in yar ha ka isticmaaleen oo in badan yaanay ka isticmaalin hadday dareento inay xasaasiyad ka qaadaysana ha iska joojisa ayay ku tiri maxaa yeelay qaar badan oo ka mid a sharikaadka sameeya lama aamini karo maadooyinka ay ku daraan qaarkood waa mawaad culus ama minerals culus ayay ku daraan marka ha layska jiro ayay tiri iyadu arrintaas. Waxay soo saartay marka abxaad kaleeto oo la badan oo la sameeyey yacani ay ku sameeyeen Maraykanka iyo Ingiriiska naftiisa lagu sameeyey in uu jirka uu leeyahay dulduleelo dulduleelada jirku ay leeyihiin ay dhuuqayaan mawaaddaas faraha badan leh culus oo u keeni kara jirka u keeni kara sensitivity waxa la yidhaahdo ama isxugiddaas iyo gubashooyin fara badan u keenaya maxaa yeelay waxaa laga sameeyey macaadin culus ayaa laga sameeyey sida macdanka la yidhaahdo ledka ama rasaaska la yidhaahdo iyo zibqa ama mercuryga iyo mawaad kaleeto badan oo duhniya sida kakawga geedkan la yidhaahdo ayaa laga soo sameeyey marka wuxuu u keenayaa macaadinta culus iyo saliidda markii la isku daro iyo dabcan qofka jirkii bani aadamka uu lahaa oon sheegay ilmihii lasoo qaaday in uu keeno dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinka keeno waxaa ka mid a inuu sabab ugu noqon doono haweenka aada u isticmaala intayna da-doodii gaarin inay da-weyni badan isku arki doonaan haragoodu isbedeli doono da-doodu inay isbedeli doonto oo muuqaalka wejigooda iyadoo qofkii dhallin yar yahay inuu intag madoobaado gubta marka dambeeto oo isbedelo qofkii ay ka naxday xataa jirkeedii ayuu gaarsiinayaabay yidhaahdeen wuxuu dhaxalsiin doonaa bay yidhaahdeen iska nax badan oo xagga wejiga ayuu keeni doonaa iska arkita ah wuxuu dhalin doonaa xusni fara badan ama murug fara badan ayuu keeni doonaa nafta saameeyay ayuu keeni doonaa. Arrinta iyada ah waxaa soo saaray dhakhtar Ingiriisa iyo sharikad Maraykana baxdi ay sameeyeen iyo gabar la yidhaahdo Wahba Axmed Xasan ustaadat alamraad aljildiya fi jaamicati cayn shams waxa ay ku dareen markaa intaa mawaadda qaarkeed oo midab kaleh waxa ay gelaysaa qofka jirkiisa ayay gelaysaa xaggee ka timaadaa mawaadda midab kale markaa waxa ay ka timaadaa mawaad batrooliya weeyaan maalan oxidiska ayaa laga soo sameeyaa hadda jeeraaleh oksidaadka laga keenana dhib jirka qofka bani aadamka ama haraggiisa way dhibayaan hadda jeeraaleh marka sidaa darteeda waxay ta'siir u geysanayaan marka dambe siday sheegeen qofka dumarka ahee jirkeeda aada u marida mawaaddaas oxidisku ay ku jiraan oo faraha badan leh inay beerka wax ka gaarsiiyaan inay maanta keliyaha wax ka gaarsiiyaan maxaa yeelay dhiigga ayay gelayaan dhiigga qaadaya saldhigga dhiigga meesha lagu filtareeyaana waa beerka weeyaan marka inuu u keeni doono yacni beer xanuun inuu u keeni doono iyo keliya xanuun marka dambeeto failure uu ku samayn doono functionkii uu samaynayay. Daraasaadka qaarkood dibiga waxay sheegayaan waxyaalahan kareemka ee wejiga qofku uu marinayo inay u keeni doonto inay xirmaan wejigu daldaloolada uu leeyahay ama jirka kale daldaloolka uu leeyahay inay ku samayn doonaan xiri doonaan
markii aad loo isticmaalo inay awdi doonaan oo qofkaa markii aanu qaadan doonin oksijiinka uu ka qaadanayay hawada dabadda uu ka qaadanayay ay ka naaqusin doonaan markaana ay keenayso isxogidda faraha badan leh waayo waxaa ka mida maadada ethylenka la yidhaahdo waxyaalaha ay ku daraan sida ay soo qortay jariidad sacuudiyu hadda ka hor ay soo qartay jariidat riyaad waxa uu caddeeyey ama waxa uu noqday sida xaqa ah gabadha muslimadda ama qofka dumarka ah ama gaal ha ahaada ama muslimba ha ahaadee jirkeedii inuu noqday laboratori inuu noqday marka sharkaduhu waxay soo saaraanba ay ku dayaan hadi jeeraale marka wuxuu noqday laboratori buu noqday macmal buu noqday qofka jirkeedii ayagoo loogu samaynayo in arsaaq lagu raadsado tijaari ah haddanana hadi jeeraale lagu fiiriyo la yidhaahdo ku day bal midkaanna midkaanna ku day midkaan saa samaynaya qofkii dumarka ahaana iclaankii la iclaamiyey ama advertisementigii lagu sameeyey daa'iman ay raacaan oo ay gataan hadi jeeraale waxaan u imaanaya marka fataawiga culammaadu qaarkood ay ka jeediyeen arrinta iyadaa waxaa la weydiiyey intii uu noolaa sheekh cabdilcasiis bin baas raximahullah yacani xukunka uu leeyahay kareemka haweenku ismariyaan ma xaaraana mase xaaraan maaha marka xaaraan miya mase xaaraan maaha wuxuu ku jawaabay marka sheekhu waxyaalahan kareemka ahee dumarku ismariyaan intaanan dhihin waa xalaal iyo intaanan waa xaaraan dhihin waa in la kala bixiyo ayuu ku jawaabay dabcan ninka cilmiga la odhana daa'iman masaladiisu waa sidaa weey intaanad gees ka marin oo waa xaaraan aadan dhihin ama aadan gees ka marin oo waa xalaal aadan dhihinin waa in la kala saaro oo la kala faniday u baahan tahay marka wuxuu yidhi haddii uu ku sugan yahay jamaal laakiin aanu dhibaynin buu yidhi qofka jirkiisii iyo wejigiisii waxna dhibaataa aanu u geysanaynin qofkaas wax dhibahoo ku sugani ma jirto marka waa mubaax wey waa bannaan yahay wey marka waa masale fatwo fiicanoo gabdhaha u soo hoyatay wey soo sidaa maa haddii uu quruxdi leeyahay oo quruxu ku sugan tahay laakiin aanu dhibaynin qofkii jirkiisii aanu dhibayn wejigiisii iyo jirkiisii kale aanu dhibaynin wax dhibaataana aanay ku sugnayn oo qofkaas caafimaadkiisii wax u dhibaaya aanay ku sugnayn wax dhibaataa kuma sugna buu yidhi in la isticmaalo waa la isticmaali karaa gabadhu waa isku qurxin kartaa ha iloobin inaan nir quruxdu waa lagama maarmaan inay isquruxda gabadha muslimadda ah laakiin waxaa ka horreeya wax walbaba caafimaadkeeda wixii waxyeelaya iyo waxaan waxyeelayn in la kala saaro haddayna caafimaadkeeda waxyeelaynin quruxna ay ku kordhinayso waa bannaanta arrinta iyadaa wuxuu yidhi qaybta kale idaa kaanat tusabibu shay-an fiihi aw dararan hadday shay an u geysanayso ama dhib ay u geysanayso fa innahaa tumnacu min ajli darar mamnuuc bay tahay markaa in la isticmaalo sababtoo dhibka ay u geysanayso qofkaa dumarkaa saxadeedii iyo caafimaadkeedii ay u geysanayso dhibkaas ay leedahay darteed ayaa loo mamnuucay buu yidhi markaa marka waa waadix wey markaa waxaa laga rabaa marka gabadha muslimadda ahi wixii ay u aragto inay jirkeeda dhibayaan inay iska ilaalida markiiba maxaa yeelay diinta islaamku qofka noloshiisa iyo caqligiisa iyo jirkiisa wixii wax dhibaya waa ka mamnuuc weeyaan marka haddii la ogaado ama qofka u aqriyo ama loo sheego la yidhaha maadaas dhibkaasay leedahay inay ka joogsato waa lagama maarmaan haddii kaleeto shaygaasi waa ku isticmaali kartaa waa isku qurxi kartaa yay iskugu qurxinaysaa daa'iman ninkeeda iskugu qurxinaysaa baan sheekh maxamed saalix alcuthaymiin allah yarxamuhu isagana waa dhintay ayaa waxaa la weydiiyey bahalkan la yidhaahdo mikyaajka mikyaaj waxyaalaha la ismariyo oo qofkii uu isticmaalo marka wejigaa la mariyaa waxaa la mariyaa meelo badan oo jirka ka mid a marka wuxuu yidhi waan reebaynaaho waan mamnuucaynaa buu yidhi haddii ay qofka jirkiisa ku kordhinayso saacad baa allah ka dhigee zamanka ka mid a hadday ku kordhinayso oo ay dhibayso markaasi waa mamnuucaynaa buu yidhi arrintaasina ay sugnaato dibiyan haddii laakiin aanu waxba u geysanaynin oo dhibaato aanu u geysanayn qofka sixadeeda arrintaasi waa bannaan tahay buu yidhi isagu wejiga waxay u kordhinaysaa runtii qurux hadday u kordhinayso waa bannaan tahay laakiin aan dhibaato u keenaynin amaa hadday dhibaato u keenayso
oo dararkiisu cadiim yahay oo tibbiyan sugnaado haddii ay weynaato gabadhaasina jawi wejigeeda uu beddelayo jirkeedii uu beddelayo markaasi waxa weeyaan waa mamnuuc mancan baatan ayuu isaga ku jawaabay fataawidaas oo manaar alislaam ay soo qortay sidaa ayuu ku soo guubaabiyey sheekha isaga uu ku soo kordhiyey tacliiq lagu sameeyey arrintaa iyadaa wadaad kale ku sameeyey wuxuu leeyahay haddii ay weynaato qofka dumarka say u isticmaalayso waxyaalahan masaaxiiqda iyo makiyaajka laysmarinayo indhaha korkooda la marinayo wejiga la marinayo hadday daa weynaato waxay gaari doontaa buu leeyahay waqti aanan makiyaajka iyo quruxdaas waxba ka tari dooninin ayay gaaraysaa buu yidhi markaa waxay u geysan doontaa dhibaatooyin badan qofkiiyo weli dhallin yar inay boobto dhallinta wejigeedii doorsoomo araggeedii doorsoomo ayay u geysan doontaa marka hadda ha ka fakereen ayay raaciyeen dadkii tacliiqiyey fatwada sheekh intaa waxaan kaga soo baxay wixii ay adibadu ka yidhaahdeen iyo wixii culimmadu fataawiyay ka yidhaahdeen waxyaalahan jidka qofku oo marinaya dumarkaah marka haddii dhib ay ku sugan tahay waa mamnuuc haddaan dhib ku sugnayn waa mubaax inay isqurxido waa loo ogol yahay cidaa ninkeeda ahayn in isugu qurxidana lama ogola jawaabtii marka oo khulaaska ahayd si aan loogu qaan dhihnin wadaadkii yidhi waa bannaantay qof kastaa laysu mariyo maya xad bay leedahay xadkeedu waxa weeye gurigeeda inay ku marsato ninkeeda isu mariso isu qurxiso dahabka u xidhato taas ayaynu ka jawaabnay bushinta la casaysanayo iyo wixii bushimaha la marinayo marka waxyaalahan bushinta ay haweenku marsadaan waxyaalo kiimaawiyaad ah ama kimikalis ah oo maanta la idaabeeyo la burburiyo weeye oo lagu daray waxyaalo solvantis ahoo organic a lagu daray weyaan solvanti markaan leeyahay waxyaalaha waxa lagu dhalaaliyo weeye matalan shay haddaan soo qaadoon ku daro mushtaqaat ilbatrool ama derivativeska oo batrooliska haddaan ku daro sida ethylinka iyo methenka iyo brobenka iyo aan ku soo daro waxyaalahaasoo idil benzinka iyo kulligood mid walba wuxuu leeyahay maaddo kasta ama dhagax kasta qayb ka mida solvantiga oo burburin kara ayaa jira waxyaalaha wax lagu dhalaaliyo baabi'in kara ayaa jira oo iga dhigi kara saa'il dhagaxaan soo qaadaya mida mucayanahan ogahay inuu burburin karo waan ku eegayaa intaan meel dhigo midba markii burburin kara kii aan arkay inuu dhalaalin karo iyo concentrationkiisa ayaan ku shubayaa hadda jeeraale marka badanaaba waxaa lagu daray midabo lagu daray kiimyaaiya oo lagu dhex daray weeyaan organic lagu daray sida tetrocloroformiga oo kaleeto ama baalka la yidhaahdo raabic coloril faxm baalkan af carabiga lagu yidhaahdo iyo coloroformiga naftiisa waa boysin wey runtii coloroformiga yacani markaan jaamacadda dhiganaynay qofka inuu xirto oo maski sameeyo at the same time uu ku qaado bibe ayaa la ogol yahay marnaba aanu afkiisa ku dhuuqinin maxaa yeelay waa sun uu qofku markiiba ku dhimanaya wey baalkan noocaasa ee coloroformiga ah naftiisa ee rabarka ku qaada leeyahay yaa loogu darayaa waxay bushinta marsan lahayd gabadhii loogu darayaa mararka qaarkood waxay keenaysaa marka maadadaas maxay keenaysaa loogu diido qofku inuu afka ku qaado xataa inhalation qofku hadduu ku sameeyo inhalationka macnaha waxa weeye hadduu ku neefsado qaato wuxuu keenayaa inuu sun ka qaado ama ay u keento saratan inay u keento ama kanser inay u keento maxaa yeelay markiiba wuxuu jenji ku samaynayaa seeliska qofka bani aadamka wuxuuna hor istaagayaa normal functioningigii ay boodhigu samaynayay ama shaqadiisa caadigaahd ayay hor istaagaysaa sida ay caddaysay research lagu sameeyey canada lagu sameeyey ayna samaysay who qolada la yidhaahdo ay sameeyeen world healthy organizationku ay sameeyeen coloroformiga iyo waxyaalo kaleto solvantisoo badan ama wax lagu dhalaaliyo waxay caddeeyeen inay tahay mawaad ayagu ama elementis ama yacani qaybo sabab u noqda kansarka inay yihiin ayay caddeeyeen marka maadaama laysku waafaqay oo healthy organizationka world health organizationka isku waafaqeen iyo sharikaadkii researchiga samaynayay in wax bani aadam ku isticmaalaayo loogu soo daro la yidhaha gabadhii bushinta marso waa shay mamnuucoo ka soo horjeeda weeye caalamiyan saasoo ay tahay sharikaadka sameeya bahalahan yaryaroo dhuudhuubanaad u jeedid ayaga qofkii u dhimanaya dan kama laha inay u gadanto lacagna ay ka helaan ayuu hadafkooda ayaga yahay laakiin qofkan kadib dan dambe iska leeyihiin ma laha boqol goor haddii laga digana way og yihiin inaan laga maarmaynin marka iyagoo lacagta ayaa u danaa oo ay ku dhaqmaan hadii jeeraale
xaqaaiqda cilmiga ah ama waxyaalaha cilmiga ah ee baaris ay soo saartay waxa weeyaan waxyaalaha bushinta la marinayo in ay soo dhuuqayaan qoraxda laydkeeda inay soo dhuuqayaan waxayna ku sabab u noqonaysaa inay bushintu qallasho oo ay dildilaacdo marka dambeeto ayay sabab u noqonaysaa waxay keenaysaa jirka qofka iyo afka gaararkiisa ugu sabab noqonaysaa inuu midabka afka iyo jirka u dhowdhano isbedelo ayay noqonaysaa marka dambeeto xataa haddaan la marinin inuu aathaarta noocaasa ku samaynayo ama raadka noocaasa inuu ku samaynayo marka isku qurxiday saacad gabadhii ka dambow laakiin muxuu ku samaynayaa sannada ka dambow marka maadadaas culimmadu waxay u diideen caafimaadka darteeda waxay yidhaahdeen maadaama ay keenayso xataa ninkii qaybuu ka qaadanaya maxaa yeele gabadha afkeeda inuu dhuuqaa dhici karta maadaama xaaskiisi ay tahay waxay dhaheen marka ninkiina caafimaadkiisa waa ku xumaan gabadhii caafimaadkeediina waa ku xun yahay marka caafimaadka dartii ayaa loo diiday sixada caalamiga darteed ayaa loo diiday laakiin lagama mamnuucin inay guriga ku marsato oy qaato looma diidinin laakiin dhibkaasuu leeyahay marka dhibkaa in la caddeeya waa lagama maarmaan cadasada ama isha nooca lagu dhegsado laba qaybood ayay u qaybsan tahay mid waa caafimaad oo caafimaad ahaan ayaa loogu dhejiyey dadkaas wax dhibaato ay leedahay ma jirto markaas iyo mid laysku qurxiyo oo midab ahaan isha loogu dhejiyo middaa laysku qurxiyo waxaa ku sugan dhibaatooyin xoogaaya ayaa ku sugan horta wuxuu maanta ku sugan yahay takyiiru khalqillaahi caza wajal gabar isheedii madoobeed hadday ku dhejisto bahal buluugga ku dhejido qofkii korkaarka u leeyay waa indha buluug weeye waa takyiir khalqillaahi weeye waa tuugannimo weeye lama ogola middaas oo kale bushintuna waa la mid of course laakiin waxa weeyaan wayba muuqataa bushinta inay mariso markaa laguma khatalmayo laakiin isha waa lagu khatalmi karaa oo dadkii ma wada rumaysnaa in isha la bedeli kara ma rumaysna midabkeeda marka takyiiru khalqillaahi ayaa ku sugan wala aamurannahum fala yugayirunna khalq allah sidaasuu ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka isku yidhi fii suurati annisaa shaytaanka iyo waxyaalaha uu sameeyo ayay ka mid tahay waxaa kaloo ku sugan tabdiir inuu qofkii maanta ma arkaysaa ma bil walba uu ku dhejinayo ama usbuuc walba uu ku dhejinayo cadase cusub ishiisa ku dhejinayo lacag fara badanna looga qaadanayo oo qofka isagu inuunu ku dhegsan karin aa dhici karta ilaahay marka wuxuu ku yidhi ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana shayaanu lirabbihi kafuura marka maalka in lagu xadgudba lama ogola maalka gabadhu ay leedahay oo ay xaajala'aan ay ku tasarufayso waa lagu xisaabinaya maalinta qiyaama ama min xayu libaaxa cidina uma diidin laakiin tabdiirka darteeda ayaa lagu diiday masalada iyada ah waxaa ku sugan oo kaleto khishi khiyaano ayaa ku sugan isha xaqiiqdeedii la wareejinayo oo qofkii ishii siduu ku garan lahaa si aanan hayn ay ugu muuqanayso marka khiyaanada wixii keenayo qofkii bani aadamka in la siro keenaya diinta islaamku ma ogola hadday u sheegayso ay leedahay maanta ishayda dabiiciga ahis midabkay u muuqata maahan ee midabkaasaan ku sameeyey falaa ba'sa bidalika leanna qofkii xaqiiqdiisii markaa waa sheegay culimmadu marka waxay yihiin hadday sheegto ay xaqiiqdaa sheegto waxba kuma jabna tinta midabka la mariyo marka in la isticmaalo mawaad kimyaaiya ama chemical elements badan ayaa jira haddaba iyo midab fara badan oo tintii midab u yeelaya qaarkood tintii ay jajabinayaan qaarkood tintii ay blondi ka dhigayeen sii daynayaan yacani intaasoo nooc ayay u kala bedelayaan markii loo fiirsado marka waxay gaarsiinaysaa runtii yacani qurux way leedahay marka ma bannaantahay wmasma bannaana way bannaantahay inay gabadhii marsato ilaa maanta had inay cirro yeelato moogii hadday cirro yeelato midabka madow inay marsata waa mamnuuc weeye laakiin haddii tinteedii adag tahay iyo haddii tinteedii maanta markaysaa aanay u shanlaysmaynin iyo inay marsata cidina uma diidinin haddaan dad ajnabiyuhu arkaynin haddaan dad ajnabiyuhu arkaynin inay marsata cidina uma diidin hadday conditioningi ku samaynayso hadday shanlaynayso hadday midab marinayso hadday maanta qurxinayso ayadii jirtaa taas marka nina uma diidin middaa maadaama aanay cid kale tusaynin maadaama aynay faydaynin oo cid kale aanay arkaynin ninkeedii ahayn laakiin dhibaato kale ay leedahay marka waa bannaanta min xayu sharci baan nidhi laakiin dhibaatadan kale tahay ka digtoonaato waxyaalahan jirka la mariyo tinta la mariyo oo faraha badan lahood u jeedo waxay keenayaan dhibaatooyin fara badan horta waxay keenaysaa tintu inay dhacdo
meeqa gabar maa damacday inay tinteedii qurxido waxaa mariday oy ka bidda iyada dhammaado ilaahun baa qiyaasi kara subxaanahu watacaala meeqa gabar damacday tinteedii inay jilcido oy ka gubatay ilaahun baa qiyaasi kara subxaanahu watacaala waxa weeyaan meeqaa tinteedu markii horeysan daawada marin ay u qurxooneed u fiicneed oo markii dambeta inkaare uga dhacday oo wax dambe u qooye la waayey ka qalashay ilaahun baa qiyaasi kara subxaanahu watacaala marka tasaaqud ashacr tintoo soo daadata oo fara badan ayay keenayaan waxyaalahan badan ee la marinayo mararka qaarkood waa la feeraynayaa maanta ma arkaysaa waa la kululaynayaa haddana waa la qaboojinayaa waa la qallajinayaa haddana waa la qoynayaa dhibkaa faraha badan u geysanaysa wuxuu waa brotiin weeye tinta marka brotiinka takhayuraadka faraha badan lagu sameeyey tinta wuxuu u geysanayaa inay go'do inay jabto inay dhacdo intaba u keenayaa marka daa'iman dhibaatooyin fara badan oo kaleeto oon qofka dabiiciga aan ka qabsano subagga caadiga aan u geysanaynin iyay u geysanayaan waxyaalahan kemikaliska iyo dhibaatooyinkiisa way u bannaanta gabadha muslimadda ahaa niri inay isticmaasho midabaynta inay isticmaasho xinnihii inay isticmaasho haddii ay xataa ceraysato inay marsato waa loo ogol yahay laakiin madowga ha iska ilaaliso ragga dumarba waa ka mamnuuc qofku hadduu ceraysto inuu tintiisa madow mariyaa waa ka mamnuuc weeye shareecada islaamka lama ogola arrinta iyada midab midka ugu wanaagsan runtii dabcan midkii ilaahay tinta u abuuray wey markiisii ugu horreysay marka midabkiisa la bedelo oo midab kale loo bedelo dhibaatooyin iyadoon wax daaciya jirin ama dhibaataaho ku kalifa qofka aanu jirinin dhibaatadeeda ayay u keenaysaa gabadha marka muslimadda ah inay ku dayato ama ay taabic u noqoto maaha haweenka kaafiraadka iyo kufaarta oo idil walidaalika markaasi hadday u raacayso sida ay u raacaysaa tinta jarashadeeda iyo u raacitaanka ay u raacayso ku daya haweenka gaalada oo kaleeto siday isu qurxin isu qurx hadday tahay maya taa lama ogola maxaa nabigu waa yidhi man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum buu yidhi marka man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum xadiidka rasuulka uu yidhi raggana waa khuseeya dumarkana waa khuseeya haddii gaal uu qofku ku daysado biayi xaali min ragi dumar midku doonahaado waa mamnuuc weye mancan baatan shareecada islaamka waa xaaraam weeye almar'u maca man axaba buu nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku qofka uu jeclaaday oo uu raacay oo ku daysaday iyuu micigiisa ahnaya yowma alqiyaama marka gabdhaha muslimaadka inay iska jiraan daa'iman ku dayashada gaalada ay ku dayanayaan waa amri lagama maarmaan ah quruxdoodii waan sheegnay wax alla waxay isku qurxinayaan guriga dhexdiisa ma dhaafsiisna sidaa darteeda ciddiyihii marka aan u nimaanno iyo midabka la marinayay ciddiyihii iyo midabka la marinayay aan u nimaanno ciddiyaha dhaadheer ama ciddiyaha la dheeraysto waa khilaafun lishar sunnadii nebigana way ka soo horjeedaa saxiixu muslimka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ku sugnaa wuxuu yidhi alfitratu khamsun fitrada qofka bani aadamka ah waxyaalaha laga doonayo oo sharcigu u jideeyey waa shan qaarkood tobanay riwaayo kala gaarsiiyaan alkhitaanu qofka inuu isgudo bayna qowseyn haweenka ma soo aroray xadiid qawi ahoo soo arooray fiihi su'aal marka haweenka la gudee la jarjarayo shareecada islaamku ma qabto khitaankaas marka isgudidda iyo walistixdaadu iyo timo hoose inuu xiiro qofkii raggii dumar midku doonahaa ahaadee haddaan ogaaday yuhuuddu inayna xiirin tinta hoose iyo nasaaradu lacnatullaahi calayhim siikha iyo yuhuudda iyo nasaarada inayna xiirin haddaan ogaaday ma ogeynaa walkoor raabay baa ugu yidhi yuhuuddu ma xiiraan qisiis kaleeto gaalna wuxuu ma xiirin annagana waxa xiira waa muslimka keliya maxaa yeelay wax shareecaha ku socdaan ma jirto gaalada qarmoonkoodii qurunkood oo dhan waa halkaas weeye waqasu shaaribi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka shaaribkiisa inuu gaabiyo wixii bushinta soo dhaafa inuu gooyo saasuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam bal wuu u waqtiyeeyo wuxuu yidhi xadka ugu dambeeyoo la aqbali kara in la dhaafo waa afartan maalmood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam afartan maalmood ka hor hadduu daba inuu gooyo waa inuu gooyo wey hadduu garta inuu u baahan yahy inuu gooyo waa inuu gooyo hadduu daba inuu xiiro waa inuu xiiro wey ahlu majar wa nadfu libti buu yidhi nabiga tinta gacanta hoosteeda inuu qofku rifo oo jaro wa qalmu ladaafiri ciddiyahana in la gooyo
maxay yeelay shantaas waxa ka mid ah fitrada diinta nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa darteeda ma bannaana in laga tago ciddiyahaas iyo intaa shay oon soo sheegay wax ka badan afartan maalmood in laga taga lama oggola waa in la gooyo weeye gabadhu waa muslimad weeye diintay raacsiisan tahay inay jarto weeye ninkii waa muslim weeye diintuu raacsan yahay inuu jaro weeye intaa la sheegay rag iyo dumar waa kuntu waa mushtarak gabdhahan shaarikun baynu ku jirin laakiin inta kaleeta waa wadaagaan oo waa mushtarak weeyaan anas radia allahu canhu khaadimu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waqatalanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii qasi shaaribi waqalmi alaafiri wanadfi alibti waxalqi alcaanati allaa natruka shay-a min dalika akhara min 40 layla rasuulku wuxuu noo waqtiyeeyey oo noo xadiday buu yidhi in gaabinta maanta markay in la gaabiyo shaaribka ciddiyahana la jaro tinta gacanta hoosteedaana la rifo timaha hoosena la xiiro shay intaa ka mid a inaanan ka teginin wax ka badan 40 hamiin buu yidhi markaa ciddiyaha in la dheeraysto markaa waxaa ku sugan inuu qofkii dumarka ahaa iyo rag midku doona ha ahaadee hadduu ciddiyaha dhaafoy dheeraadaan inuu bahaa'imta iyo xoolaha u ekaanayo wuxuu kaloo u ekaanayaa kaafiraadka iyo kaafiriinta iyo fajarada iyo faasiqiinta u ekaanayaa qofkii muslimkaa marka inuu ka taga lama oggola qaaraa ku odhanaya waa nadiifinayaa ciddiyihii maya waa nadiifinayaa iyo wasaqdan ka hoos gurayaa ma aha waa in la jaro oo aanay soo dhaafinin ximintii inayna soo dhaafin loogu talagalay 40 maalmood ka dambow culimmadu marka waxay yidhaahdeen min xaysu sharci waa sidaasoo sharciga xadiday adibaduna waxay yidhaahdeen intuba waxay keenayaan bakteriya iyo wasakh iyo qurun kaley keenayaan mahmaa la nadiifiyo marka intuba inay iska nadiifiyaan waxa weeyaan waa waajib bay yidhaahdeen adibada muslimiinta ee naftooda waxyaalaha manaakiirta ah ee qofku uu marsado sii saaro ciddiyaha korkooda manaakiirta marka la leeyahay waa sidaa weeye uma bannaana gabadha muslimadda ah ciddida korkeeda inay mariso midabkan oo jurmigale inay marido lama oggola yacani bahalkan lasoo qaadaya la saarayo inay marido lama oggola laakiin xinaha inay gashato waa loo ogoliy leesh leannahu xinuhu jurmi ma laha oo biyaha ka celin maayo ximinta laakiin bahalkan la saaro qolofta camal loo saaray biyaha wuu ka celinayaa marka gacanta gabadha marka muslimadda ahi waxay rabtaa inay tukato marka hadday rabto inay tukato waxaa la saaray ciddida wuxuu ka celinayaa biyihii inay gaaraan waysaqaadka ahaa ximintii inay gaaraan shay kasta oo biyaha ka celinaya ximintii loogu talagalay inay gaaraanna ma bannaana isticmaalkiisu qofkii weysaysanaya uma bannaana hadday dumar marsadaan iyo haddii rag ku daysado sidii dumarkii qaar khayr darana soo baxa ay saartaan midna ma ansaxaya arrinta iyadaa gabadhii xaa'idada ahayd inta ay xaydka qabto ayna tukanaynin ama nifaaska ay qabtay dhashay oo aanay tukanaynin hadday marsato muxuu xaalkeedu noqonaya waa u bannaantaha inay marsato ilaa inay ku dayanayso gaala raac darteed ugu marsanaysa maahan hadda fiiri hadalka intay xaydka qabta inay marsato waa la ogol yahay intay dhalmada ku jirta inay marsato waa la ogol yahay ilaa inay u marsanayso gaalo raacitaankeed ay raacisay fadilaysa inay u marsanaysa moogiyo haddaysan gaalo u raacin waa bannaan tahay hadday gaalo u raacayso ma bannaana sababtoo ah nabiga xadiidkiisii ayaala man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum xadiidkii nabigu uu yidhi ayaala halkaa marka qofka muslimkaah inaanu ku dayan gaalka waa waajib weeye oo iska ilaaliyo laakiin hadday u marsanaysa sidaa kaleeto cidina uma diidinin qaar baa waxay yidhaahdeen kuwa markii diinta laga hadlaba kuwa inkaar qabaa soo baxo oo ka hadla wadaada kuwa wax maqmaqla inay yihiin oo faasiqiin noqday inay wax kale ka soo guuriyeen garma waxay yidhaahdeen qaarkood oo sawta lagu haba markay iskaalshooyinku ku jiraan sawta biyaha korka laga mariyo oo kale haddii ay sow jurmi ma laha maa la mariyo ciddiyaha qofka haweeneyda u saaran tahana biyaha korka ha ka marsato may ma anfacaya kaas maxaa yeele khufkuna xugunuu leeyahay gacanta waysadeeduna xukun ay leedahay marka jab ay jabtay maaha waxa la saaray qofka jabani waa ka duwan yahay marka sidaa darteeda fatwadooday arrinta ay la yimaadeen ama arrintay soo bandhigeen sharciga islaamka waxa weeyeen daliil kuma lahan sanadna kuma laha sidaa darteeda waa marfuud wey kelimadooda
wuxuu ku jawaabay sheekh maxamed saalih cuthaymiin qadiyadda ayada wuxuuna yidhi wayajibu isaalatuhaa qabla aطahaaratayni alsuqraa waalkubraa haddii gabadhu ay marsato bahalka oo cidiyaha ay saarato maalan ahaarada waysaqaadka waajibida iyo ahaarada qubayska waajibida intaan la gaanwayn iska duulisa iska tirtirto maxaa yeele qof muslimahoo tukanaya marnaba looma ogola hadday marsato oo xeedka intay qabtay ay marsato intaanay qubaysanin wayna iska zuulisa wey maxaa yeelay hadday qubaysato iyagoo saaran weli janaabadeedii ama xaydkeedii ma daahir noqonin ma nadiif noqonin wey macnaheeda sidaana waxaa ku jawaabay oo kaleeto sheekh cabdilcaziiz bin baas allah yarxamo maxaa yeelay wuxuu yidhi wax alla wixii biyaha gaaritaankooda reebaya fuqahadoo dhan jamiicu lmadaahib waa isku waafaqsan yihiin wax allay wixii biyaha gaaritaankooday u diidaya jirka isticmaalkiisu waa xaaraam bilkulliya ayay culammadoo dhan isku waafaqeen waxaan u imaanayaa markaasi tinta xaajibka oo latifo tintaas latifo oo qaarkood ama wax lagu daro oo wax lagu sii kordhiyo ama latifo iyaga naftigooda gabadha doktoradaha la odhan jiray wahbah axmed xasan waxay tidhi tinta oo xaajibka la yidhaahdo oo la zuuliyaahi wasaa'il kala gedisanna lagu zuuliyaahi ama ha lagu isticmaalo qalimka la marinayo iyo wixii iyo ama makiyaaj ha la mariyo jildiga naftigiisa wax ka bedela oo inay dheer tahay loo muujiyo been a maalan waxaa dhici karta gabdhuhu inay marsadaan oo ay isu keenaan meeshaanoo la yidhahdo gabadha xaajibkeedu wuu ishaystaa oo kale ama hoos buu dego dhinac kale u aaday waxa weeyaan lama ogola arrinta iyada ah yacnii taahiirkeeda dhib kale ayuu leeyahay min xaysu dib awalan waxyaalaha la marinaya xaajibka la marinaya waxaa laga sameeyey mawaad culus ayaa laga sameeyey ama waxaa la yidhahdo heavy compounds ayaa laga sameeyey marka ma bannaana in loo isticmaalo ama loogu dhaqmo in tinta lagu jaro ama lagu zuuliyo in la fududeeyo la dhuubana lama ogola sida nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ana nabiya sala allahu calayhi wasalam annahu lacana annaamisa waalmutanamisa waqad bayana ahlu lcilm ma nabigu wuxuu diiday midda nudaysa iyo midda loo nudaya labadaba inay nacalada isla qabaan yacnii midda samaynaysa ficilka iyo midda loo samaynaya labadaba nacalada waa iskula jiraan nabiga nacaladiisu waa iskula jiraan waxay caddeen ahlulcilmiga tinta xaajibka oo la qaado ama wax lagu daraa inuu ka mid yahay namsigii iyo naamisadii inuu ka mid yahay kaasoo zuulinaya xawaajibta zuulinaya mutanamisada marka waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga marka loo noqdo midda dalbaysa sidaas oo loo nudaya wax mutanamisa ay midda wax lagu falay ficilka loo samaynayo marka gabadha leh hala ii dheereeyo xaajibka waa mutanamisa weeye midda u dheeraysaana waa naamisa wey ficilkii samaynaysaa marka middaas tinta zuulinaysa oo tinta baarkaa zuulinaysa iyo midda loo zuulinaya labadiiba waa nacladiibaa iskula dhacday labadoodiiba waxaa ku sugan taqyiiru khalqi illaahi ilaahay khalqigiisa oo la bedelo caza wajal wahuwa axsanu lkhaaliqiin qofkaas wuxuu la mid yahay isagoo odhanaya ilaahay waxba garan maayo anaan garanaya sida iyo qurux badan waxaa ku sugan khidaac in la khayaano dadkii kaleeta in la khayaano ayaa ku sugan marka arrintaasi sidaas ayay xaaraan ku noqotay gadaal baan xadiidkeeda uga imaan doonaa waqtigii maa dhamaan xoogaa muhiim yaroo arrin yaroo muhiima in boobsiiyo midabka indhaha la marinayo ama baarka isha la marinayo ee laashkan iyo wixii la marinayo indhaha baarkooda la marinayo haan u nimaan lownkaa midabkaa madow oo indhaha madow lasii marinayo korkooda waa carbon wey sidaad ogsoontahay dhuxul oo kale wey marka dhuxul madow oo laga sameeyo iyo oxide alxadiid ama iron oxides la sameeyey ee madow midab madow buu leeyahay midab bluugana wuu leeyahay marka midkaa bluuga la sameeyay daa'iman midka broska la yidhaahdo weeyaan marka maada oo bluuga ayaa laga soo sameeya laisku soo dara marka waa khatar weeyaan brosk way wuxuu keenayaa runtii kanser buu ugu sabab noqonaya qofka lownkaas ama midabka akhdarka ah waxaa laga sameeyaa ama greenka ah ama midabka oo maxaan dhihi cagaarka camal weeg waxaa laga sameeyaa macdanka kromka la yidhaahdo oxidekiisii oo lasoo qaaday weeyaan
lownkiisu waa midabka bunniga ah ama brownka ah siduu qofka hadba u yaqaano marka midabkaas oo asagu la gubay oo lagu sii daray solvent ayaa qofkii ku isticmaalaya daa'iman isha baarkeeda uu marinaya dhibaatada u geysanaya markuu isha ku dhaco ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala kan asfarka aad aragtay ama midabka jaallaha aad aragtay wuxuu ka mid yahay kabriidkii oo la gubay weeyaan kabriidkii oo la gubay qaarkood waxaa laga keenaa iron oxides ayaa laga keenaa qaarkoodna waxaa laga keenaa sulfide oxides ayaa laga keenaa isaga naftigiisa ama sulfitiska dhammaantood waxay u leeyihiin dhibaatooyin fara badan ayay isha u leeyihiin iyo baarka naftiisa oo soo daata maxaa yeelay tasamum fara badan ama sun badan oo joogta ah qofka aan ka harin buu u keenaya wuxuu u keenayaa ishu inay dhaawacanto u keenaya oo maanta dhan marmaraya qofkii isha oo ilmaynaysa oo ilin badan soo daadinaysa ayuu keenayaa marka dambena indhuhu inay qallalaan oo biyaha ilmadu ay gabaan oo indhuhu ay wax ku raaxaystaan ayay keenaysaa hadi jeeraale maxaa yeelay waxyaalahaas la mariyaahay waxyaalo mucaqama maaha ama sterilised laguma samaynin daa'iman marka jaraasiin fara badan ayay keenaysaa waxayna keenay marka dambe indhaha baarkooda inay soo daataan siduu qofku marka dambe u xogaya inay soo daataan hadi jeeraale gabadhii marka waxay u dhibaato gelinaysaa markay indhaha baarka soo daataan inay baar oo sinaac iyo raadida marka dambe baar oo indhaha baarkoodii oo kaleeto oo la sameeyey inay raadidadii wax ku dhadhajido ayay raadinaysaa marka dambe maxaa yeelay foolxumay u keenaysaa arrinta iyada taasina waxay noqonaysaa shay aan sharciga islaamka ogolayn rumuushtaas waxyaalaha la mariyo isha korkeeda yacnii waxyaalaha la yidhaahdo nickel saltiska ayoo fara badan ayaa ku jira bahalka nickelka la yidhaahdo waa macdan weeye ama mineral weeye nickelkaas amlaax fara badan oo wato ayaa ku jirta nooc mataad ah oo sinaaci ah oo dhib badan ayuu ka samaysan yahay labadubana ama sinaaci ha ahaado oo balastic ah ama ha ahaado kii orijinka ahaa isha baarkeeda wuxuu u keenayaa ama indhaha oo hoostooda cuncun fara badan ayuu u keenayaa oo xogaysa maantoo dhan iyo indhaha baarkoodii oo soo daata oon waxba uga harinin waxaan u nimaanaynaa marka indhakuusha intii hartay waxa weeyaan dhowr arrimood runtii markaan soo dedejiyay insha allah wakti waa dhammaaday nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam indhakuusha waa bannaanta gabadha inay khuls marsato waa loo ogolyahay indhakuusha waxa weeye inay marsato indhaha iyo gaararkooda midabka inay marsato waxaana loo ogol yahay baarka leya ismidka inay marsan haweenkii iktaxiluu bilismid buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam fa innahu yaxlu lbasar wayuhbitu shacr ishana wuu qurxiyaa oo wuu miceeya yacnii indhaha baarkoodana wuu sugaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka imaam tirmidi oo wariyo xadiidka ibnu cabbaas nabigu wuu dardaarmay inay haweenku marsan karaan inay raggu marsan karaan bal xataa hadday ku jirto indhahu cuncunayaanay ku jirto xataa laga dhintay cidde ku jirta xataa waa loo ogolyahay sharciga islaamka indhakuushu marka waa laba nooc weeyaan nooc waxaa loogu talagalay in lagu xoogeeyo isha oo lagu qurxiyo indhaha lagu qurxiyo naftigooda iyo qishaagooda iyo lagu qurxiyo oo lagu nadiifiyo oo wasakhda uu ka soo daadiyo lagu dahiro isagoon wax dhibaataa u geysanin qurux badanna aan keeninin kaasi wax dhibaataa uu ku sugan yahay malaha bal waa midka la rabo in la sameeyo oo indhaha lagu sameeyo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku indha kuulan jira weeye dabcan haweenku waa ka duwayno midka quruxda waa loo ogol yahay kaana yaktaxilu fii caynayhi wa khaasatan bilithmid alasli buu nabiga ithmidka asliga ayaa lagu ku xuulan jiray marka waa dhagax weeyaan la shiiday oo loo yaqaano yani ithmidka loo yaqaano weye luqada carabiga ah midna waxa weeye mid qurux loogu qasto iyo isqurxin loogu qasto marka kaas haweenkaa iska leh fiiri sharciga islamka sida uu ilaalinay fiiri ninka waxaa leeyahay bahalan quruxdiisa laakiin indhaha ku nadiifata mari waa la leeyahay laakiin kan haweenka oo indhakuusha waa ka duwan yahay waa geed qurux loogu talagalay ishana wuu nadiifin wuuna qurxinaya labadiibana waa leeyahay ilaahay baa u ogolaaday subxaanahu wa tacaala marka gabadha quruxdu waa lagama maarmaan zawjkeed inay isugu qurxido marka sidaa darteeda waa loo ogol yahay inay isku qurxido bahalka mid la soo keeno ayaa jira oon saxayno hindiya laga keeno marka bahalka oo la yidhaahdo saraayi la yidhaahdo marka saraayiga bahalka yidhaahdaan oo hindidu tidhaahdo iska ilaaliya saraayiga waxaa yeelay wuxuu leeyahay sida fakti fara badan uu leeyahy runtii markii la baaray doctor taha nin la yidhaahdo shiwi ustaad indhaha cuduradooda ka shaqeeya jaamacatu lqaahira wuxuu yidhi kuxliga reer galbeedka ay marsadaan ama bahalka indhakuusha reer galbeedka lagu sameeyo wuxuu u geysanayaa indhaha
aragtidooda iyo khaliyada aragtida labada wuxuu geysanayaa tawatur buu geysanayaa wuxuu geysanayaa aalaan fara badan ayuu lafaha u geysanayaa wuxuu geysanayaa dhiig la'aan ayuu soo jiidayaa oo faqru dami ama anemia waxa la yidhaahdo ayuu u keenayaa gabadh doktoraho cismad la yidhaah iyadana iyo nin kaleeto doktoraho usaama la yidhaahdo oo dibul cuyuun ka shaqeeya iyaguna waxay yidhaahdeen sidaasoo kaleeto bakteriya fara badan ayuu ugu sabab noqonayaa marka dhibaatooyin bay leeyihiin dadku ha iska ilaaliyeen ayay yidhaahdeen maado kasta oo ka mid a mawaadda la isku qurxiyo haweenku isku qurxiyaan waxaa laga daraa ama laga sameeyaa waxyaalaha batroolka marka la soo saaro said product la yidhaahdo ama by product-ga la yidhaahdo ayaa laga sameeyaa inta badan waxayna keeneen xasaasiyaad ama sensitivity iyo jirka qofka oo xumaada ayay keenayaan intaasi aragtidiisa oo xumaata marka maanta sida looga yaqaano bahalahan ay ku sameeyeen reer galbeedka runtii gabadha muslimada inay ka digtoonaato ayna ku dagmanin ayaan anugu u dardaarmaya kolleyba tintii iyo kawaafirtii aan u nimaano meeshana lagu helay halkaa weeye tintii la foofinayo la shaqalaynayay iyo meelihii tinta lagu soo jarayay iyo waxyaalahaas aan ka hadalno tinta in la gaabiyo gabadha muslimada tinta inay gaabsato oo ay jarato muxuu noqonaya waxa weeyaan tinta horta keligeed ma laha gabadhu ninkaa la leh waa sidaa weeye tinta gabadhu keligeed ma laha ninkaa la leh maxaa gabadhu waxaa ka mid tahay tinteeda la sii daynaya quruxday ka mid tahay soo maaha marka ninkaa la leh inay iyadu keligeed ku tasarufto maaha markaas in la gaabiyo tintii oo wax laga gooyaahay culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ma bannaana ilaa xaj inay aado ama cumro ay aado oo qayda umulati laga gooyo maahane ma bannaana ahlulcilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waaba xaaraanba in sidaa la sameeyo haddii xataa loo banneeyo naftigeeda waxaa lagama maarmaana marka qaarkood waxay yidhaahdeen haddii ay dhib ku qabto ayna nafaqay karinin oo shanladeedu dhibaydo oo dhibaatooyin ay ku qabto caynkaasoo kaleeto inay iska gaabido waxba kuma jabna haddii ninku ku waafaqo shuruuday u yeeleen marka kow shardiga koowaad waxaa weeye gaabinta la gaabiyaa inaanu ragga u ekaanin marka ugu horreysa sida raggu ay u gaabsadaan tinta inaanu u ekaanin oo gabadhii markay sii socoto iyadii ninkii tinta jartay aan la kala aqoon waayin labo haweenka gaalada inaanay ku dayanin oyna u ekaan iyadana haweenka gaalada inaanay ku dayanin oyna u ekaanin labaduba maxay waxay noqonaysa tashabbuh bilkaafiraad bay noqonaysaa markaa wa birajuli inay ninka ku dayataana waa xaaraan inay gaasha ku dayataana waa xaaraan min xaytu dayaana ama tadayun inay ku dayataa waa xaaraan wa min kabaa'iri dunuub ayay ka mid tahay markaa laakiin shacru lmar'a jamaalkeedii weeye inay ka shanlaydo ka shaqaydo waa shaqadi lakin hadday kari weydo inay iska gaabiso markaasi shareecadii waxay yidhaahdeen culimmadu dhibaato kuma sugna markaasi cabath inaan lagu ciyaarin tinta oo aan loo jarinin keliyata darteeda oo tinta anaa iska jaray madaxa anaa iska leh waa iska jaraya maya ama suuraddeedi gabadha inay qalloocido markaasi lama ogola hadday cayaar cayaar u jarayso danku kaleeta tinta qurxin karto nafaqayn karto hagaaji karto wayna sideeda ku dhaafata weey laakiin hadday dhibaato ka haysato ama ay maanta maarkaysaa ay nafaqadeedii iyo daryeelkeedii iyo ka soo bixi kari weyday ninkeediina ku waafaqo markaa waxba kuma jabna inay iska jarto qaarkeeda midabka zuulintiisa marka inaa iyadoo wax danoo ku qasabta aan jirin in midabkii tinta zuulido lama ogola matalan waxaa dhici karta inay midab kale u bedelo ninkiin raalli kahay midabkay u bedeshay oo yidhahdo aniga kii horeed wadatay ayaa ila qurxun dabcan hadday quruxay tahay waxaa la raadinayaa ninkeediina u yidhahdo kii horeed wadataa ila qurxoon waa inay tixgelisa wey ha inay tixgelisa wey sidoo kaleeto waa sidaa wey haweene hadday tirahda ninkii waa inaad si fiican u labisatid wey raf baad u egtahay wax foolxun baad u egtahay hadday tirahda waynu meesha iska qaadqaada wey soo sidaa maa oo maalinka ay raadsado jaakadii wax raadsado oo maanta si shanlaysto oo timaha soo jarto oo qubaysto oo shanlaysto oo waa sidaas ku dhaashada wey sidaasoo kaleeto ay ninku inuu isqurxiyo ay lagama maarmaan ku tahay gabadha inuu isqurxida lagama maarmaan u tahay laakiin waa in la isku waafaqaa dhinaca ha hadday tirahdo waxaan saxalad wadato dharka aan fiicanahayn od wadata iska day dhar fiican qaada aday tirahdo ahlan wasahlan hadday usoo gada waa inuu ka aqbalo wey maxaa yeele waa dharka iyadu doonaysa inuu ahlan wasahlan waa sidaa wey waxyaalahaasoo dhan waxyaalo
ku xiran weeye israaligelinta ku xiran weeye marka waa in la tixgeliyo daa'iman sibqaadkaas la marinayo marka waa inaanu madow noqonin haddii tintii cirra ay yeelato markaas shay kasta oo maanta ninkii lagala tashaday la arkay inay daruura keenayso quruxdeedana ninkii uu raalli ka yahay ahlan wasahlan laakiin aanan khilaafsanayn sharcigii oo kii cirrada lagu bedelaya aanan ahayn madow cirre lagu bedelaya aanan ahayn hadduu cirre yeesho casaanka waa la mari karaa asfarka waa la mari karaa mid kale waa la mari karaa laakiin wuxuu ku xidhan yahay asaga naftigiisa in la yidhaahdo haddaad marsato waad qurxan tahay maaha nimanka naftooda inay yidhaahdaan marka gabadhii soo qurxda inay yidhaahdaan waxa kan dhibka badanood ismariday iyo ma rabna maaha hadduu qurxoon yahu run tahay inuu jecel yahay inuu yidhahdo wey tintaasa u wanaagsanta waa fiican tahay inuu yidhahdo wey ha quruxdaas waan ka helayn naftigeyga wax badan bay igu taraysaana naftigeyga ha waa sidaas weeyaan yacni inuu usoo gada xataa waa loo baahan yahay inuu usoo gada waa loo baahan yahay sax weeye kolka waxa weeyaan in la istixgeliyo arrintaas meesha way ku jirtaa laakiin waa inaanay guriga dhaafinin oo aan cid kaleeto meesha ugu xaragoonin maxaa yel gabadheeda inta isqurxido oo nin kaleeta eriyado dembigaas iyadaa shuqul ku leh wuxuu hadday nafaqadoodu fara badan tahay oo jirkii daawo 10 midab in la mariyo ay keenayso maya midii lagu kaaftoomo qofka yidhaahdo 10 lacagoodan gelinaynay waxaan iyo dhibaatadan ay soo jiidayso aan iska kala yarayn dhaqaalahanagay col ku tahay aan iska dayno arrinta iyadaa gaalo uma shaqayn karno ama koofeer dad haysta uma shaqayn karno maya koofeerka la aada naftiisa gabadhii waa inaynay aadin mid niman joogaan meel timaha lagu hagaajinayo waa inaynay aadin meel niman joogaan maxaa yeelay hadday nimanka aadaan dee dhibaatay keenaysa arrintaas yacni waxaad arkaysaa yacni lil nimanku inay soo galaan waa mamnuuc ayaa ku qoran inaanaan ka shaqaynay adigu mid ka shaqaynayo waa yaab weeyaan nimanku inay soo galaan naaga lil nisaai faqad ayay ku qorayaan nin baana ka shaqaynaya tay adiga ayaa ku kontroolaya wey ninkaan ka shaqaynay meesha mamnuuc wey marka waa inay gabar u tagta wey gabadha gabadha u tagay hadda waa inay iska hubida wey markaa naagii waa baloobeen ayaga naftigoodii ha naagii waa baloobeen naftigoodii marka haweenay hadday inta u tagto haweenadu haween qariban tahay haddanana waa mushkilad kale wey markaas marka hal iska jira arrinta iyadaa gaala hadday tahay gaal hadday tahay warkeedba ma jira bade waa khatar kale wey ha warkeedba ma taallo maxaa yeelay cawrada gabadha muslimadda madaxeeda ka mid a inay tusido oo gabadha muslimadda gabar gaala ay tusido cawradeeda lama ogola ha lama ogola ilaa inay daruura ku qasabto waa gaar wey laakiin lama ogola sharciga islaamka waa sidaa wey maxaa yeelay dad kaleta uga sheekaynaysaa wax alla waxay aragto marka lama ogola sharciga islaamka aw nisaa'ihinna aw maa malakat aymaanuhunna aw nisaa'ihinna waxay ku fasireen culummada inay tahay muslima inay tahay ayay ku fasireen tinta gaabinteeda marka qasu shacri almar'a shacra ra'sihaa waxa weeyaan shay kuma ogin bay yidhahdeen culummada u diidaya wax baasuna kuma sugna gabadhay tinteeda inay gaabsato haddii aanay gaabinin ilaa xad ay ninka shabahdo ama ay gaasha ku dayanayso inay tinta gaabsato waxba kuma jabna bay yidhaahdeen marka masaladaas horaan uga jawaabay inaan iminka ku soo celiya lama ogola waxaan kaletoo la ogolayn inay samaydo bikayri idni zawjiha waa inuu ninkeedu yidhaahda waan kuu idnay inaad tinta iska gaabisid waan kuu idnay waa inay samaydo weeyaan waa inaanay noqonin tinteedii mid la nuday waa inaanay noqonin oo wax kale lagu daray waa inaanay noqonin maxaa yeelay kaas wuxuu keenayaa naxariista ilaahay in laga eriyo iyo lacnad buu keenayaa marka iyo raxmadda ilaahay oo laga dheereeyo marka waa inaanu nudud keeninin waa inaanu keeninin raggii u ekaanin tintii marka la jarayo waa inaan haweenka u ekaanin waa in ninka idankiisa ay ku jirtaa iyadana sidaasi oo isku waafaqsan yahin xataa xadka ay gaarsiinayso waa inuu wax ku waafaqo wey tan shanaad waxa weeyaan waa inaanu ku sugnayn maalka dayiciddiisa waa inaanu ku sugnayn oo maal dayiciddiis fara badan aan lagu samayn iyadoo waxdana laga leeyahay aan la arkin arrinta iyadaa oo bishii la arkaba aan lintintaha lasoo jaro tan lixaad waxa weeyaan inaanu sabab u noqonin fasaadulakhlaaq inaanu sabab u noqonin haddii qofkii markay tinta jarato ay faasiqad u ekaanayso oo faasiqiinta ay ku soo daba ordayaan oo maanta ma arkaysaa ay ka baxday akhlaaqdii ku fasahaadayso maya lama ogolataa iyada naftigeeda waa inay akhlaaqdii aan la samaynin tabciyaadkii maanta ma arkaysaa kaafirada la raacayana aanay salka ku yeelan meesha iyada waxaan ugu celcelinayaa dad badanaa haween badan xalga inay tinta u jartaan yidhaahdaan naagaha gaalada aan ku raalli gelin maadaama aan la shaqaynayno maadaama aan wax la baranayno oo kale maya lama ogola arrinta iyadaa kawaafirta lagu samaynaya meesha lagu samaynaya waa inay noqdaan meel muslim leeyahay ama qofka samaynaya qof muslimada ay tahay haddii kaleeto guryahooda waa inay gabdhuhu iyagu isugu jaraan oo iskugu hagaajiyaan markaa maxaa yeelay hadkul cawraad ayaa ku sugan
خاصة قاركوت أنت لزولين أيو أما شنشدة لجزولين أيو أما ما أنت قعنت لجزولين أيو كسو قاد هدي هويني دي هويني كلت أنت أوفيدو عورضة إلى بودد أي ثلاثة مهن كحيرة يا كورن مرك هذا فساد بيبقى حاسق لك لما أقوله يعني قف كي محرم كذا يعني لو أقولين إسكت داعي كلته مرك هويني كلا وأجنبية وإن لوجين حتى أنا تهيم مثل كلته سحاقية ده أنا تهيم لجور قبلين هذا جواد ينتهي قات تنتي مرضي كفى يده إلى بودي هذا كفى يده أي ترى هذا ما أنت مركز تنتن كاسو غير يا أكلته هذا خطأ مركز خطأ لبعت وين بعد عيسار انتهى ذا مركو حوي وإن اللي جفكر وحن سدى أصوات المامية إن ترى عندك كرتوياتك أف أذا جاب بلا يد محوك هذا وامح وواحد شروي وحاس ها جبرت ساسو كلا جبرت موجو شريسي ويكسو بود مركدم وابن كاهل أي بيتير مركدم ويكسو بود بلا يا كاش marka waxa weeyaan arinta ayayda in laga digtoonaado weeyaan way waxay mariyeen marka qaar kood oo xataa dhacda gabdhaha muslimaadka dhexdooda inay yiraahdeen halaawan marineyna jirka tintan ka jareyna halawad baan marineyna timir baan marineyna saama ku sameeyneyna waxa soo idiri waxa weeye yaani afkhadi ama bawdihi gabadha inay arkaan iyo xataa hawla farj inay arkaan marka qaar kood ay keenaysa oo ay talaacato naakaleeto haweenay awradeeda inay talaacato أي كنيسة النبي قلنا وادي عليه الصلاة والسلام أنت وحيري نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تنظر المرأة إلى عورة المرأة بدون حاجة حاجة وحوي إني أم ليسو أما الملقى صقبنا يحل مدى لكن هوينك لهوينك لعورة إني دعوت وكم من نوعي سدوا منكم منك كلا تعورة زين ورك أم من نوع النبي عليه الصلاة والسلام هويني هويني لصيحة وأم من نوعي سدوا أم من نوع منكم إن إنه لصيحة وأم من نوعي النبي عليه الصلاة والسلام waxaan rabaa marka inaan soo qaato oo ugu dambeeyo runtii tinta markaan ka hadlayno barukadii baa soo hartay baruka tinta la soo qaaday barukada la yiraahdo waa mamnuuc man'an baatan arinta ayada la iska jiro waa in arinta ayada aan lagu digto lagu qatalminin oo la iska jiro hadii jeeraale shay daruur oo sharciga islaamka waafaqsan weeye marka hal iska ilaaliyo arinta ayada ah oo yaan lagu qatalmin sidaas ayaan dhihi lahaa وقال النبي عليه الصلاة والسلام أيما امرأة حديث كابل لقيس هذا ومالا أوصى المهم هو أرصيد يبلايد أي كحرين يماشا أيما امرأة وضعت ثيابها في غير بيت زوجها فقد هتكت ستر ما بينها وبين الله عز وجل بوير أن كل علي حديثك قبرك استبوير ودرك يدر لكته gurigi zawjkeeda guri aanan ahayn dabcan hooyadeed iyo gurigi maxaramteedu waa mubaah wey oo taas waa loo qulya faqad hatakat sitra ma baynaha wa bayna allah hijabki ilahi ayada u dhaxay way dilaacisay buuri sitriga u dhaxay way dilaacisay hadithkaas imam ahmad ayaa wariyay hakim ayaa wariyay hadithki aisha laga soo wariyay wuu saxii yahay hakim imam adh-dhahabi nagu ku waafaqay hadithkaas si hadith marka inay gabadha inta tagto tiraado guri aroos baa ka jira oo la qaato marka hore guriga la sii galeen la xijaabay oo qam la yahay markii xijaabkii la tago in la iska tuuro xijaabkii oo la iska tuuro oo dirac ilaahay xaalkiisa og yahay la gashto oo maanta halkaasi lagu raqsiyo oo balaayo ay ka dhacday baram wax balaayo la galo oo niman kale ay daawadaan gabadhi xijaabneed oo yadaa hamin dhamma nin kale ta daawanayo si xul u labisan musiiba kubra arintaas way dhacday لبني نو صاحبها اسكدلو نسقونن يعني لبني نو قيل جري يعني مد حاس كيسي واحد تكتم مال أرس كبر قروح صنبيا هاي دركي بدي قتاي سيف يعني يد أبو ديسا وما أنت دي دانسين يس سيف يعني يلا صوص لصوق بتي مد فاجر هو قات كعون جري بكهل وحوي ناك تام بابن قات كعونانو لبدن نقات كعونان همين كده مبوقات لسكو يمد warajaladii keenay buu yiri aan qaadka ku cunu jiray ila gabadha ninkaan ba qaba qaadka markuu cunay buu bilaabay inuu bawdadeeda tilmaamayo wajigeeda inuu tilmaamayo naaskeeda inuu tilmaamayo badhideeda inuu tilmaamayo asaas uu ku dhaxdhacay ninkii soo fadhiyo ninka ku bilaabay feer iyo dharbaaxyo iyo ku bilaabay war maxaa dhacay inkaar kugu dhacday maxaa naagteeda kugu diray buu najis iyo najis ku dhalay oo maana naagtaadan gurigaaga kasoo kaxeeyay iyada maxaa keenay cajalada ku duubay waxa tamar lagu hadla ma laha muxuu samaynayay waxa weeyaan
waxaan ka digayaa gabdhaha muslimaadka ahi guryaha aanay lahayn oo zawjkoodii ahayn intay tagaan dharka dhigtaan ay ku tagaan biqadiyati aroos inay ku tagaan oo saqdir xamiinkii la tago oo halkaasi maanta haddii la baraanburaya loo baraanburo gabdhihii laakiin dharka in la dhigtaahi lama ogola sharcan. Xadiidkan nabiga ay yimid gabadhii aan horay u ogeynay ogow, gabadhii horay u ogeydayna ku camal fal. Marka ayumaa imra'atin wadacat thiyaabaha fii gayri beyti zawjiha faqad hatakat sitra maa baynaha wa bayna allahi caza wajalla, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaas waa mid. Marka waxyaalahan sharciga islaamka khilaafsan hala iska jiro, washmiga aan soo sheegay goor dhoweyto iyo washriga iyo wasliga inaan xoogaa ka hadlo waa lagama maarmaan. Xadiidkii ibnu mas'uud ma dhammaaday? Si fiican. Khalaas, daqiiqatayn iida aan boobsiyo waa xirayaa intaan mardama la ii weydiin arrintaa yar. Toban daqiiqo miigu daraysan mise iska daaya? Marka qofna idin ka dhaqaaqeen. Okay. لعن الله الواشمات والمستوشمات بوير نبي. لعن الله الواشمات والمستوشمات والمتنمصات والمنمصات والمتنمصات والمتفلجات للحسن. نبي عليه الصلاة والسلام والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. نبي وحو يري ilaahay lacanadiisu ha ku dhacda buu yidhi kuwa waashimaadka ah iyo mustawshimada. Waan u imaanayaa insha allahu tacaala tacriifkooda. Mutanamisaadka loo nudayo, kuwa loo nudayo nacladii ha ku dhacdo. Mutafallijaati lilxusni, kuwa ilkaha feerfeeraya kala bixbixinayana nacladii ha ku dhacdo. Almugayiraati khalqa allaahi, ilaahay abuuristiisii bedelay. Suma qaala wuxuu yidhi markaa ninkii saxaabiga ahaa, maalii laa alcanu man lacana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, maxaanan u lacnadaynin ruux nabigiiba lacnaday, buu markaa lacnada ku dhacday wiil isaguna. Xadiidkaasoo saxiixaynka ku yaal Muslim Bukhaari, xadiid kaleto saxiixaynka ku yaal isagana Muslim Bukhaari, Caaisha xadiidkeedii anna jaariyata min alansaari tazawajat, gabar ka mida gabdhihii ansaarta ayaa guursatay, wa annahaa maridat, wayna xanuunsatay. Marka waxaa ka soo daadatay, fatamacada shacruhaa, buu markaa tanaathara tinteediiba soo daadatay. Markay xanuunsatay, cuduraa ku dhacay, tintiyaa ka daadatay gabadhii. Bal hadda qof oo odhin doona waqtigii nabiga gabartii miyay ka daateen ma jirin, iyo caynkan oo kale. Gabadha ay Caaisha sheegayso radiallahu canha waardaaha waxay leedahay gabadh ansaari ahayd waa guursatay, way jiratay, tintiyaa ka daadatay. Tintii markay ka daadatay madaxii baa ka fool xumaaday. Fa araaduu markaasi waxay damceen an yasilu shacraha, inay tinteedii tin kale ku daraan ayay damceen maadaama ay guursanayso. Fasaalu nabiya sala allahu calayhi wasalam, ansaartu waxaa lagu yaqaana inay jecel yihiin xaragada, aada u jecel yihiin. Awsi khasraj yamaniyiini ahaa, niman yamanaho aada xaragada u jecel ayay ahay. Marka nabigay weydiin calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen rasuulkii allow arrinta ayadaa maxaanu ka yeelnaa? Qaala markaa sala allahu calayhi wasalam, lacana allahu alwaasila walmustawsila, buu nabigu lacnada ha ku dhacdo midda samaynayso tinta xariirinaysa iyo midda loo xariirinaya labadaba. Washrigu waxaan idhi ilkaha oo lakala qaadqaada wey, iyo tafallujku waa isku mid waaye, in soofa inta la qaato dhexda laga geliyo la xogo oo tintii lakala qaaday ilaa ay ka noqoto mid quruxsan oo laisku soo geeyo la soofey la dhuudhuubo, taas waa tafallujka weeyaan, ama washriga midka la yidhaahdo weeye. Almutafallijaati lilxusn, waxa weeye in uun sidaa lagu sameeyo la soofeeyo arrinta ayada, washriga iyo tafallujka labadooduba waa isku macni labada mas'aladood. Waxaa weeye markaasi in loo sameeyo qurux darteeda, iyo maanta markaasi in lakala kaxkaxeeyo oo qofkii markay qosasho dumaraha indheheedii ay ilkeedi aada u quruxsanaadaan darteeda ayay u sameeyaan. Waa la qoraaho ilkaha waa la qoraa, sidaa waa loogu sameeyaa. Sharcigu waa diiday sideeda inay ahaato wey. Alwashm waxa weeye in la qodo jirka oo cirbad lagu qoro sida dadkan istaatuuga loo samaynayo oo kale, oo markaasi lagu cubo kalar lagu cubo ama madow ama buluug a lagu cumo, waxaa la yidhaahdaa cibraddaas lagu daloolinayo washmi ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay salaada ka aqbali maayo qofka noocaa sameeyey. Marka shay xaaraan ku dhex jiraa, qofkii muslimiyana isku samaynin, ragii dumar midkoo doonaba ha ahaada arrinta ayada ah. Ilaa dhiiggu ka daato, meeshii dhiiggu markuu ka soo baxana markaa ku xilligaa lagu shubo midab kale lagu shubo iyo kheyrkiis, oo meeshii ama cagaar ay noqoto ama madow ay noqoto ama buluug ay noqoto
نقش لغو سمعين أيو أو لغو نقشدين أيو مركا استاتو بابالك اللي يرهدو لغو سمعين واشمدو وحا ويان إيا مستو شمدا مدة حريرسة أما مدة تنتا وصلقة كو سمعين أيا اللي يرهدا أما طلبتان لهلا وشمقة مدة طلبتا أيا اللي يرهدا واشمة والمستو شمة مركا مدة طلبتا أو ترهدا هلا يغو سمعين عربد استاتوغا هلا إي سمعين أما مدة أو سماينا يس نفتي جيدا قفك سماينا يوقفك الله سماينا اللي بدي من اللعنة ده واسكولة شراء قفك فعلك سماينا يي يوقفك فعلك اللي سماينا اللي بدي با اللعنة ده واسكولة شراء مركا قفك ديما يعني اللي عاقان كسك سماينا محاي قال يعني قفك اللي سماي ماي قفك سماينا يوقفك الله سماينا اللي بدي با واكو شراء واصلة ده واحوية مدة انت اللي حريرين ايو مستوصلة ده نوحة مدة انت حريرين نيسا واصلة ليرة هذا أو تنت النوضة يسو كود بحريرين نيسا مدة كلا مدة اللون نوضة يتنتنا وعلى المستوصلة أيضا طلبتي إن لو حريريو لعنة داس يكرد النبي عليه الصلاة والسلام مركة تنت اللي حريرين يتنك تكالغون نبيو وباروكة دي باسوق ليسا وتنت باروكة دي اللي يرهدو أما أيضا ديرو قنبوله اللي قاتو اللي قددو قارة وحو يرو ما حاكي قلوا حجاب كيو كليتي ما حجاب كيو كلمة قارة وحو ينو واتنت حجاب كيو كلمة حجاب كيو قدو مضحي سارتا ما حادعي ما حجاب كيو كلمة محايا الخيانة وين باكو جفتار انت أيضا لما أقول إله خير السيو مركة أرنتا أيضا أو حنبا يوحي لمدة واحد لباه كما سونا وحي أن تشبه الكفار الله سمعين لباته كما سونا لكن وإن لا إسكجرة يعني ما من امرأة تجعل في رأسها شعرا من شعر غيرها أي النبي عليه الصلاة والسلام إلا كان زورا إلا كان زورا مالك النبي حكوت لهم زور إني تاي زور كوحاوية بان لأباب لي إني تاي تنتي دي تنان أهان قفكي مدح هذا صارتا وهو هذا أنت سوى زور يبين أبورد بو النبي عليه الصلاة والسلام مركب باروكادو هل كاسي صوغة شيء تنت اللقوح حولان هل كاسي صوغة شيء وانا محرم أصلا ما بنانا بأي طريقة بأي وسيلة ما بنانا سيدو إله يقول طلق لي إن لو دايوي وحان صوغة هذا يا مركب هدي آنو النقنن تنت مدح لذا هوين إذا هداني ستنبلا هين جيبي جيدا بكورها المركب وإله يبقو خلقين تن لقو أركنين marka culimadu waxay ku jawaabeen ijtihaadkooda sheekh al-Uthaymeen iyo gairkooda waxay ku jawaabeen markaasi in loo galiyo hadii madaxu qurdan yahay nakahay weeyde madaxii ba xiiran oo kale ama dabba ka gadab dhul ba ka galay ama wax lamida ka galay way xiiran tahay ever weeyey marka baaruka inay qaadataahi waxba kuma sugnabo wiir sheekhaasi litastura min hada al-ayb sida darteeda ayuu fatwooday maxamed naasir maxamed saalih al-Uthaymeen fi fatawaahu sida darteeda waxaanu leenahay ilaahay ka baqa iska ilaaliya dharka ciriiriga ee qofka ku dhagan sinfaan min ahli an-nar bi nabiga alayhi salatu wasalam lam arahuma qawmun ma'ahum siyatun kaadhnab al-baqar yadribuna biha an-nas wa nisaa'un kasiyatun 'ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna kaasnimati al-bukht al-ma'ila la yadkhulna al-jannata wa la yajidna ar-riha ba nabiga alayhi salatu wasalam hadith kaas oo bukhari oo wariyay marka dharka ciriiriga iyo maanta markaysa tinta kor loo taagayo iyo wixii lamid ah la iska ilaaliyo kabaha balaayo oo la qaatay tabaan waxaan iri atibadu waxay leeyihiin tinta kabaha dheer oo la qaato sidoodaba sharciga islaamku kama reebayo oo qofka inuu is dheereeyo haddana nama dhihin ha is dheereeyne nina ma dhihin xayal ninkii arkaa nafteeda inay is dheereeyo waa u jeedaa hadda soo indhala ay midin dhalaa sidii ninkii xasan indhool dhii jiray oo kale raadi muqdisho uu joogi jiray haminkii uu horeeyo naagu isirtay ahayd uu waanu midow inaan shukaasan doonay markaasi waxa ii fushay gambar bay ii fushay buu markaasan waxaan arkay kor anigu u eegay war waxaan yiri naagtu dhir badan qurux badan minda ilaa markaan guursaday mas waayaga hooseysa buu maxaa igu sameeyay haminkii waxaan ku fuulay bay tir gambar baan ku fuulay marka waxa weeyaan waxba mushkilad ma laha inay qaadato gabadhii kabadha dheer inna uma diidin shariicada islaamka laakiin dhibaato leey dhibaatada ma rabtaa inaad ogaato wuxuu keenayaa muruqyada shanshadoo dhan way adkaanayaan ugu dhibaato ka raacaysa tasallub ayaa ku dhacay waxaa ku dhacaya cudurka la yiraahdo shiis shermanka la yiraahdo ayaa ku dhacay tashaw shirkan kan kuwa maxay gabadha dhabarkeedu inuu qaloocdo oo maanta dhabarkii qaloocay amadul faqriga inuu qaloocdo ayaa ku keenaysa waxaa ku dhacay oo kaleeto inqilaabul rahim waxay u badan tahay inay raximkeeda ku dhufto labada raximka inay ku dhufato oo qarxado ayay ku sugan tahay mararka qaar koo sidee kor isugu hinjinayso inuu qarxado ayay ku sugan tahay way dhacdaa way ku badan tahay hadda inuu qarxado ama isku duuma labadaas
waxay ka fakaraysaa gabadhu markastaba meesha lugteeda dhigi lahayd ama qoobkeeda dhigi lahayd, maxaa yeelay gabadhaa dheer way weyla gadoomayaan, inay dhacdana ma rabto. Marka qalaq shadiid ah iyo tawatur lacsaab fara badan iyo fikri fara badan ayay ku keenaysaa. Waxay kaleeto ku keenaysaa maanta arrintaasi inay uu sabab noqoto runtii inay gommadaha ama qoobabku inay qalloocdaan amay laalaadsadaan, hadda jeeraale naasaha naftooda inay soo dhacaan ayay keenaysaa. Oo qofkii dumara naasihii soo dhaca marka gabadhaa dheer qaadato inay dedelaacaan qoobabka ama anqowyadu inay dedelaacaan ayay ku keenaysaa. Dhabarka inay ka xanuunsato oo xanuun badan dhabarka uu ka qabsado, inay xidid lafaha dhabarku inay isgafaan oo insilaaq uu ku dhaco ama quduruuf uu ku dhaco muruq uu galo ayay ka xanuunsato ayaa dhici karta. Waxay keenaysaa sadriga cadalaadkiisana inay soo dhacaan oo naasihii wataa inay soo dhacaan oo hoos ay soo dhacaan. Waxay keenaysaa koleyto gabadha jirkeedii tawaasunkeedii inuu isdhimo ayay keenaysaa. taasina waxay u keenaysaa xawdkeedii uu galaayey inuu ku joogsado waa dhammeeyey. iyo wax la mid a runtii yacni ilmaha taahiir uurka ku jira runtii dhibaata uu geysanaya gabadha dheerka jalda inay ku timaado ayaa dhici karta, wariidka inay uga dhacdo athna alxaml ama bacda alwilaada wuxuu keenayaa maanta maarkaysaa bawdiyaha naftooda xididadooda inay dhibmaan oo dhib badan isku duubmaan ayay keenaysaa. ay hadda jeelan masaaj ay inuu baahato. waxaan ku soo gebagabaynayaa runtii ilaahay khayraa siiyo way iga xishoodeen wadaadada anna waan jeclaa in su-aasheedu iga harto masaladan, maxaa yeele wax badana la ii daba joogay naftigeeda. ilaahay aan ka baqno, quruxda waa la ogol yahay, gabadhii waa loo ogol yahay muslimadda aha. wixii aan dhibaato u soo jiidaynay dhibaatadaas ama haato dhibaato diiniya ama dhibaato nafsiya ama dhibaato caqliya ama dhibaato jasadi ah oo jasadkeeda ku saabsan, waxaan u soo jiidaynin waa loo ogolyahay. ha iska jiraano wixii dhib u soo jiidaya, wixii kaleeto inay ku xarragoodaan waa la ogol yahay. xarragadaas xaggee lala aadaya wey, xarragadaas xaggee lala aadaya? gabadha muslimadda waa ka xaarana niri, hadday dhar qurxoon gadatiiyo, hadday dahab gadatiiyo, hadday tinta midabaysatiiyo, hadday wax kasta ismarido, meel aan ninkeeda ahayn cida ninkeeda ina iskugu xarragayda waa ka xaaraan wey. allaahuma hal ballaqt allaahuma fashhad. marka sidaasaan leeyahay, xarragadii waa idiin bannaan tahay, laakiin gurigiinna dhexdiisa ha noqoto. gabar muslimadoo gabar kale cawradeediyay u faydin, gaalayay u faydin, nin yay u faydin kale, yaanay diinta xarraga raadi diinta yaynay ku dagani diinteeda dhibaato u geysanin. wabillaahi tawfiiq wa sala allahu calaa sayidina muxamed. jazaahu llah khayr sheekh maxamed rasaad, sidaasi uu muxaadarada noogu soo gebagabeeyey, walow waqti fara badan uu iga qaatay, haddana waa iska samraya insha allah. waxaa caddaatay inaanan tabar lahayn oon iska celin karin. runtii muxaadaro qayim ayay ahayd. gabdhaha in badan sheekha way ka dalbeen jamaalulmar'ah, jamaalulmar'ah. waxay la tahay maanta in dushiinna lagu caddeeyey. waxaan ilaahay ka baryayaa in uu idinka dhigo kuwii raaca wixii sheekhu uu yidhi oo wanaag ah ee aydan khilaafin. dabcan waxbaha xanaaqina waraaqba halkan lagu soo qoray la leeyahay, dumarkii waa la waaniyey, ragga ha la baraarujiyo. waxaad halkaa ka muuqata gabdhuhu inaanay samraynin, maxaa yeelay shaloo dhan baa ragga u lala dhacayay. watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, weeye maanta waa maalinkii ragga. markii la yidhi 10 daqiiqo ha lagu daro, gacmaha say u taageen oo u farxayeen baad ka arkaysay. marka iska dulqaata, wanaaggiinna un baa la waday. sida sheekhu uu sheegay, waxaa waraaqa i hor yaalla uu ka waday jawaab xaqiiqdii. burukaa ka mid ah tinta oo maaragtay waxyaabahaasoo dhan sheekhu si cad ayuu uga jawaabay. hal su'aala ayay gabri soo qortay, waxay leedahay gabdhihii la qabay la garay oo waxaa tiri raggoodaas ku qurxiyaane, aniga haddaan la iqabin maxaan samaynayaa? kalaam jamiil, yacani waa su'aal fiican waay runtii. gabadhaas muslimadda ahi hadday isqurxido oo gurigii hooyadeedii aabbaheed ay joogto, waynay gurigaa dhexdiisa la dhaafinin. yacni ma kale le isqurxintu midaan la qabin iyo mid la qabaahi mamnuuc midna kama ahanana, laakiin labadaba waxaa mamnuuc ka ah inay guriga bannaan kala baxaan. warcad maaho. marka gabadhii waa xarragootay oo guriga dhexdiisa ku xarragootay, laakiin cid kale yay tusin. waxaa dhici kartaa mararka qaarkood inay niman yidhaahdaan oo bahalkan internetka la yidhaahdaa la isku shukaansadaa baan maqlay, tinta ii soo bandhig iyo iga waran tintaada iyo siday tahay, xabad hau sheegin inaada mehersan, xabad hau sheegin. waxaan ahayba markaan isguursanaan is arkaynaan
maxaa yeelay haddaad inta quruxdaada uga waranto jirkaaga uga waranto waxwalba uga waranto ilaa ma guursanini oo yidhaahdo dhaafi marka mid kale taas sheeko wanaagsan oo ka fiican keentay ka waran marka xabad ha uga waramin ninaad isusukaansataan ninkaagii maaha khalwalla ma samayn kartid quruxdaadana ugama warami kartid tintaada ii sheegiyo kubkaaga ii sheegiyo qoobkaaga ii sheegiyo xagga ii sheegiyo midna xabad kama jirta waxaas lama ogola diinta islaamka marka intaas ayaan leeyahay gabdhaha waa isqurxi karaan quruxdooduna yayna dhaafin maanta ma arkaysaa ayagayay dhaafin insha allahu tacaala wabilaahi tawfiiq wsala allahu calaa sayidina maxamed arrinta arooska dharka aan lagu dhiganaynin waxay rabaan inay kala ogaadaan ma jilbaabkaan la dhigaynin mise qof baa yidhi macnaha ma yara cadda okay haddii jilbaabka maxaa loo sita weeye jilbaabku waa guri yaroo socda weeye guri yaroo socda maa soo gurigeedii gabadha oo yaroo socdo la socda ma ahayn marka nebigu wuxuu yidhi gurigeedii meelan ahayn yay dhiginayo nebigu ka waran jilbaabka inay iska dhigto ka waran ayib dharkeedii kala jilbaabka mar hadday dhigto diracay la soo hartay weye markaa dee wejigeedi waa muuqdo surkeedi waa muuqdo qoorteedi muuqato caloosheedi muuqato badhideedi muuqatay marka lama ogola arrinta yaraa yacani gurigeeda ayay dhigi kartaa weye macnaha gurigeeda dhigi kartaa weye marka xijaabkeedii iyo wixay wadatay hadday dad ugu tagto gurigood casuumad ugu tagtay iyo hadday martido maalan su-aal baan weydiinaya gabadha muslimadaad guri bay timid cid bay soo martiday gurigii waxaa jooga rag baa jooga ajnabi kuwa ku xilleh ayaa jooga gabadhaasi gurigaas ay joogto oy martida xataa ku tahay ee nimanka ajnabiga joogaan yacani qolka ay seexanaysa moogii miyay dhici kartaa inay xijaabka dhigta xataa meeshay adeegaysa iyo jikada dhexdeeda waa maya soo maaha meel alla meesha la iskugu tago waa sidaa weeye meesha la iskugu tago waa sidaa weeye gabadha muslimadaahi dharkeeda ma dhigi karto sidaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa loo raacayaa marka maaha gabdho keliyahan isla nahay maaha saaxiibta gurigeedaan tegi keliyata maaha waxa weeyaan gabadha muslimadaahi biayi xaalin ayuu ku soo bixi karaa nin ajnebiya oo uu daawo karaa nin ajnebiya oo arki karaa oo usha maalan magac biduuni aynoon magac sheeginaan arrin yaran rabaa inaan idiin sheego nin baa waxaa dhacday xaaskii baa ka xanuunsaday gabar deriskiisa isaga yaa intii xaasku ka xanuunsanaa u kaalmay jirtay xaaskii oo isbitaalkii jirta yay waxay damacday ilmihii iyo waxaa inay cunto u karkariso gabadhaan gabar xijaaban mayna caadi u labisneed hawaa ka gashay marka suyo katiifad hoostaala ila soo qaad basementiga isma lahayn ninkana deriska tiinoo intaanoo xaaskiisa jirin mays wuxuu samaynaysay maba ku fakerin ba gabadhaan waa ku soo booday bal waa la weydiiyo anigaana weydiiy dadkii weydiiya ka mid ah maxaad u samaysaan qadiyadan wuxuu yidhi markii adeegaysa guriga yaan meel jirkeeda ka mid a arkay buu yidhi meel jirkeeda ka mid a aan arkay buu yidhi meeshu tilmaam waxay ahayd meel hadday xijaab wadata aan la arkeen bal u fiirsada hadalkaa meel hadday xijaab wadato aan la arkeen khalwa waa timid xijaab la-aanna waa yimid damacaasaa yimid marka walidaalik diinta islaamka waxay ka hortagtaa daa'iman wax alla wixii keeni kara soo jiididay ka hortagtaa marka horeba sharta intaan lagu dhicin ka hor ayay irideeda xirtaa diinta marka sidaa darteeda ha layska jiro qadiyadda ayadaa yaan la dhihin waa inaa abtigay iyo waa inaa adeerkay iyo waa ninkayga dumaashidii ninkayga walaalkiis iyo waxaasi waa wada mowt iyo dhibaato weeye gabadha muslimadda ahi diinteeda waa inay ilaashato weeye yacni sheekh cabdallah ibnu jibriin alla yakfir lahu waa nool yahay weli marka ilaahay u dambi dhaafo yaa hamiin waxaa la weydiiyey masaladaas annagoo darsigiisa fadhinay wuxuu yidhi gabar baa waxay soo weydiiyey taleefon soo wacday waxay tidhi nin abtigaya ayaa jooga mar kastana indhahu ila raacayaa markii aan meesha ka shaqaynayo maxaan sameeyaa wuxuu yidhi haddaad aragtay inuu indhihiisu kugu sallidan yihiin abtigaaba ha ahaadee dharkaaga xijaabka qaado waa abtigeed weeye laakiin waxay ka garatay inaanu normal ahayn tasalludka uu tasalludan yahay ama dabeeca reer galbeed buu ku soo taahiro ama balaayo kale ku taahiro yaa ka warqaba marka wuxuu yidhi dharkaaga xijaabka qaado waa abtigeed weeye walidaalik waxaa laga wadaa haddii shayga ay wax ka soo ifaan xataa qofka maxramka waa inay ka xijaabata gabadhii hadday aragtaa sidaas oo kale marka sidaas ayaan leeyahay wabillaahi tawfiiq waxaan ku soo khatimayaa anoo ka codsanaya sheekha daqiiqad inuu ku soo koobo su-aal in badan soo noqnoqoto ah
dhalinyarada silsiladaha xirta dhagaha durta dharka ku dhagana qaata oo haatan soo badatay naseexo yaroo daqiiqada insha allah baarakallahu fiik horta waxa weeye silsiladda la xiranayo hadday daahir tahay waa muxaram hadday saliib tahayna diinta uga baxaya karos hadday tahay diinta uga baxaya waa gaal wey karos buu xirtay uma baahna in la weydiiyo ma muslima tahay mise muslim maahid waa gaal wey maxaa yeelay shay lagu yaqaano diinta almacluum min addiini bidaruura oo in lagu gaaloobay ogihii qofkii gashaday waa xaaraam weeyaan hadday dahab tahayna shay muxaramahoo la xarimay oo nebigu uu xarimay xadiidkiisa ayuu ku dhacay qofkaas marka bal horta silsiladaa gashashadooda qofku ha ogaado hadduu muslim yahay inaanay bannaanayn ha ogaado qaar waxa ku dhahday waa bir weeye silsiladan gashaday dayb bir hadday tahay maxaad u gashata weeye wiilal gaalaa hositaan arkay haa tashabuh bilkufaar bay noqoto marka haddana hadday bir tahay hataa ama dhagax kale laga sameeyo hadduu gaalo ku dayshada u sameeya iyadana waa muxaram weeye marka biayi dariiqa ay xalaal ku tahay imaa inay tahay aliqtidaau bilkufaar yinay tahay maada iskeedaba muxaram oo ama diiniyan ha noqoto ama shay kale ha dahabkii ha noqotee waa muxaram weeyaan dhagahana sidii oo kaleeto hadduu qofku maanta isku jab lacana allaahu almutashabbihiina min alrijaali waalmutashabbihaati min annisaa almutashabbihiina min alrijaali biالnisaa waalmutashabbihaati min annisaa biالrijaal buu nabiga calayhi الsalaatu wasalaam ninkii haweenka ku daysada nabigu uu lacnaday ninkii haweenaydii ragga dharkiisa gashato oo timaha jarato oo nin ragga iska dhigta camal oo maanta markaysa saa u soo labisatana nabigu uu lacnaday calayhi الsalaatu wasalaam dhallinyaradaa marka waxaan leeyahay dharkaa isku dhadhejinaysaan iyo maanta gaalada ku dayashadooda shareecada islaamku markuu qofku muslim yahay ma qabo hadduu qofku marka taasina waxay tusinaysaa inuunu qofku aanu qabinin hawiyad inuunu lahayn yacni inaanu lahayn kumaata inaanu garanaynin marka dhallinyarada waxaan leenahay akhlaaqdaas ama burburkaas maanta aan ka hadlaynay muxaadaradan muxaadarada ka horeeda globalizationkan kaga hadlaya weeye jiiniska gaalada oo la hirgelinayo maarkooyinka la hirgelinayo funaanadaha ay hirgelinayaan jiiniska ay hirgelinayaan dahabka la xiranayo kulli waxaasoo dhan waxa weeye aday khasaaro kugu tahay runtii dad kale tadu faa'iidaynaysaa qofka muslimka ahe ka joogsada qadiyadda ayada ah waxaan doonayaa qofka muslimka ah inuu noqdo qof cizi leh oo diintiisa ku cizi leh oo diintiisa ku sharfan oo garanaya cidda uu la dhaqmayo cidda uu ka fogaanayo cidda ku dhowaanaya kala garanaya inay noqoto marka waxaan leeyahay shabaabka diinta islaamka muslimiinta waa inay diintooda usoo noqdaanay gartaan kumaa cadowgooda qofku haddaanu cadowgiisa aqoonin waa mushkilad weeye mushkilad weeye marka haddii cadowgeenna aanan garanaynin yaani annagaa ku baaba'ayna walaalaha marka waxaan leeyahay ayuha alikhwa iska dhaafa waxyaalaha sida xil kaleho loo xiirto oo timaha meelaha deelalka lagu samaynayo iyo lagu xidhanayo iska dhaafa cidiyaha la dheeraysanayo iska daaya dhegaha dahabka aada suranaysaan iska daaya silsiladaha aada suranaysaan iska daaya jeegada si xun loo xiirta oon sheegay iminka waanidan sheegaya iminka deelalka iyo wax xilka lagu samaynayo iska daaya dharka sida xilka laisugu dhejina iska daaya waxyaalaha aada qaadanaysaan oo ama kabaha lagu xayaysiinayo oo kambiniyaalka lagu quudinayo runtii cadowga islaamka inaad gadataan dharkoodood geesinimo gelidaan iska daaya nik baa ka mid a waxyaalaha oo maanta lagu samayna ayaa ka mid a mata koofida xuno looga dayanaya maraykanka maxaad ku ogtay meel laga keenayo cidii kusa leedahay oo koofida fooda dheer loola qaadanayo laa maahan qofka inuu sidaa sameeyo waxa weye inuu iska jira wey waxaan wixii cawradiisa uu ku asturay dharka uu ku xaragoonayo waa la yaqaanaa laakiin iska jira waxyaalaha boblaartiga gaalka loo samaynayo ama michael jordan ama michael jackson iyo lagu xayaysiinayo ee ikhwaani cilmo matiidan iska ilaaliya arrinta iyada diintiinniiyo akhlaaqiyaadkiinniiyo sharafkiinniiyo ummadnimadiinna ilaaliya waxaana lakala dagaalamaya waxa weeye inaan noqonno calal ay hadba dabayshu dhinac u qaada inaan noqonnaan lalka doonaya may saa maaha saa maaha yacni qofka muslimka hawiyaddiisa iyo diintiisa inuu ilaashado ayaa ka waajib ah marka ayuha alikhwa arrinta iyada ah waxaan doonaya nin kastoo annaga naga mid ee dadka halkaa isugu yimid sanadka dambeeto inuu keeno dhowr lumay inuu soo keeno yowna annaga naga lumi yowna mid adinka idinka midu lumin kuwa lumay inuu soo keeno mogiya isagu yuunu lumin maxaa yeele faa'iidada waxa weeye qofku markuu diinta dhegaysto inuu ku duulaan tago oo ka dhigto mataqaanaa beteri inuu ka dhigta weeyaan beterigiinnu waxa weeye dhallinyarada lumay ee imanka kalaabyada ku jirta oo khamriga cabaayaan oo haweenka gaalada lagu salliday oo la rabo in la soo saaro waxaanan wax caqiida lahayn la soo saaro la rabo soo celiya kuwa qaadka cunaya ka soo daadiya qaadka ciriiriya horta marka hore oo waa inaan sidaan shalay kaga hadlay ayaan ku leeyahay ciriiriya kuwa qaadka cunaya horta hore niman badanoo qaadka cunaya inay joogaana dhici kartaa waxaad ogaa doontaan waxaad ogaan doontaan waxyaalaha aan idin leeyahay
haddaad kaligaan meel fadhiisato anoo aniga cara ii qabanin inta uu kuu geysta qaadka markaad fiirido adaa ogaan doonta dhibka uu leeyahay adaa ogaan doonta dhibka uu naftaada u leeyahay dhibka uu carruurtaada u leeyahay dhibka uu xaaskaaga u leeyahay dhibka uu ahalkaaga u leeyahay dhibka uu bulshadaada u leeyahay dhibka uu dhaqaalahaaga u leeyahay dhibka uu diintaada u leeyahay adaa garan doontay markaasaa colaadaad ii qabtaa inta kaa baxdaad ii doontaa wallaahi waxaanoo dhan waa run waa balaayo seanu la dagaalama marka waxa weeye dadka kuwa cunana waxaan leeyahay ilaahay ka baqo iska daaya shirkadaha ingiriiska ee waddamada gumaysan jiray uu ka soo asaasay oo yeman iyo kenya iyo uu ka soo asaasay maanta in annaga na lagu fuliyo na lagu baabi'iyo hargeysa uu gumaysan jiray in kulli meel kasta waa geliyey qof kasta waa ku xambaaray way og yihiin waxa uu samaynayo laakiin waxa weye maxaa iga gala soo muslim aha qofku baabi'inaya maxaa iga gala ha baabi'iyo annaga waajibkanagu marka waxa weye inaan ka hortagna weeyaan haddii gaalku uu kuu daayo ku ogaaday inuu ku baabi'inayo annagu inaan ka hortagna weeye marka inta cunaysayna ilaahay ka baqo oo maanta qaraar gaaro oo waxaad tidhahdaan go'aanaan gaarno aan iska dayno qaadkaan cunno meesha uu ka soo gelay ilaaha lagu soo geliyana awda oo xira dhaqaalihiina waa idiin xasilayaan qoysaskiisiina waad ku soo noqonaysaan ilmihiina idinkama hallaabayaan jooji idaa kaana rabu lbeyti biddafi daariban fashiimantu ahli lbeyti kulluhum raqsi buu yidhi ninkii haddii ninka odaga guriga ugu weyn durbaan garaaca uu yahay guriga dabeecadiis waxay noqonaysaa odagaa durbaanka garaacaya inay u wada sacbiyaan oo u raqsiyaan oday qaadka cunaya xaaski waa cunaysa wiilka waa cunaya hadduu sigaarka cabo way la cabayaan hadduu khamrada cabana way la cabayaan waxa liya wi hadday filimo xun uu daawado way la daawan saqda dhexe soo kacayaan way arkayaan kulli waxoo dhan cid dawri karta malah marka waxaan leeyahay ilaahay ha laga baqo akhlaaqiyaadka baaba'ay ha laga hortago haysdihin adiga kugu koobnaanay gurigaaga ma gaaraya haysdihin weligaa marna marka waxaan leeyahay wasaa'ilkaas ha la soo noqdo ummadnimada ha la soo noqdo ummad isjeceloo mutaxaabiin ahoo ilaahay isku jecel oo cadowgooda meel uga soo jeeda ha la noqdo cadow haddowna kala googooynayo ku ximinximin noo kala jarayo una baabi'inayo oo diintanadii baabi'inayo oo akhlaaqdaydii baabi'inayo yaan la samaynay sidaa ayuhal ikhwa waa in laysu soo haanyoodo oo la yidhaahdo war dhimanne maxay nololu tahay qof walba meel gaarho ku dhintay oo ummaddii lasoo celiyo oo walaaltinimada lasoo celiyo oo jiritaanka ummadda lasoo celiyo ummadda baaba'adoo la cirib tirayo ciribtirka laga soo celiyo oo maanta ayaa loo baahan yahay runtii waa in la istaago oo lasoo istaago oo akhlaaqiyaadka ummadda sidii loo badbaadinaya laga shaqeeya weeyaan wabillaahi tawfiiq wa sala allahu calaa sayidina maxamed.